إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. سورة الواد، وكتاب كيني عمدة الأحكام، وحنمريني كتاب الرضاع، كتاب رضاع من مريني بإذن الله المولى تبارك وتعالى. كتاب الرضاع معناها في الصومال قبل حنقول يا كتابك أما أحكامتي اللي وسوا روريي نوجنت وحي كوسا بسنا نوجنت هو يو عن المدلين هدي أو إرمان أو المكلة كو إرمان هدي المكلة لو جيو وين نوجنيسا مركي نوجي سنة وحي هو يو ونقول نسا الناسك waxa kala aabow noqonaya aabihi aanaha iska laha aabihi aanaha iska laha way hooyadan markay aanaha leedahay inta badan wayna ilmo dhashaa markay aanahan aabe ayaa wax ku laha markuu hooyadii martay uureeyay ilmo dhashay aanuhu ku yimaadeen marka wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi dhamaantii soo dhawaada marka هدي عنا هاس ويدو عينو جسي و آبو للي يهي آبها إيو هو يدا لبضا با عنا هاي المهو نوغي سببتوا هو يدو نهو يهو نقونسا حقا ناس كو نقونسا آبونا آبا يهو نقونيا ساد راد يدو حلالا وحي محرمها هو يدا هو يو ينكيد حبلا هاي دشي ولا لا يهو نقونيا habari gabay walaalayeen habari yar bay u noqonayaan aabaha dumarkii walaalayeen ee dooyin bay u noqonayaan aabuhu arurta u dhalay aanay hooyadin u dhalay kala u dhaleen xaga maartay xaga naasko aabaabay maartay ee walaal ka noqonayaan marka waxa laa waxa soo dhan ayuu ilmahaasi noqonaya waxa ka maqanun isdhaxli maayaan ko en mana noqonayo en asabo اللي حق عانو كسو جيده بركة دحالة كمالة محالة لهذا ولاينا كمالة ولاي دي قور كنا شغا كمالها الله مستعان ولال كان حرير كا قود مو يعني قبل هاي ولا لا يهين اما ولاشي ولا لا يهين اد يعني قرابة نفقدو دينا واجبو نغنويسو لكن انت كلا اردن ويكو ولا كورن هدي عانهن عانها هو يدو هدي هو يدني عانهن أي إلمان نوتشين سواء أنا أبابك كهينين قبلو عانا ما يلا كرتا يدو أبو أنو إنتو أوريو أنا أمولين هوا يلا كرتا وأنا مسألة فوق هذا يغنين و أخر بحشر شري دوين أما دير دمر كلاسيو ويجو قبل يري را أي إرمان هذان وعرورة دو أي هو يو نغنس ما أنت ذا لفت دنا يعني هي واتي ولا سيهر مريئو بخاطير تهرمون وحشرة قفك لاكتيت لاكتيت حنقول هرمون سنت لاسيو sida wiil yar oo korayba inta hormoonkii dumarka loogu daro uu dumar u noqonayo baa gabadha iyada oo aan ilmo dhalin baa inta hormoon la siiyo bay caana ku yeelanaysaa oo hormoonkeedii kale ee progesterone-kii baa suppression lagu sameynayaa wala ciriya dadna hormoonkan baa kor u kacaya dadna caana yeelanaysaa lidalka waxaan xasuustaa markii masalada baaray anoo London jooga 2015 baa gabadha gabdhahina dacwada kamid ah
oo ilaahay aanu ubadsiin rag badanna guursatay. markii dambena ogaatay inay dhaaftay xilligii ay maxaan ku dhahdaa xaydkii uu maarata yani dhaafay oo gaadhay yani heerkiisu nagoyska dumarku yani maarata ukuntu ka dhammaan jirtay, baa ila soo xidho. Waxay tiri, waxaan rabaa sidee baan aan maarata ilmo aan hooyo ugu noqdo alaqal oo aan yani naaska siiyo saan yeela. Wax talaa ma haysa. Marka waxaan ku yidhi, haa talo waan ku hayaa, waan usoo baadhay masaladii. waxaan ku yidhi, maxaan ku dhahdaa dawooyinka dhakhtarkaaga u tag, lactate hormone ha ku siiyo, waad irmaanaan. markaad irmaanaato ee ay isugu ka hagaagto faamiliyada, qofkii aad jeceshahay maaragtay, asxaabta ah, caruurtooda, markaa reerkaad dooran karto inay reer fiican yihiin, ilmahooda u nuuji, hooyadu noqonaysaa, hooyo ayaad noqonaysaa. waxaa laga yaabaa reero badan oo fuqara ah oo maanta gabadh aad lacag u haysato oo waxaan ku yidhi, reero badan baa kuu baahano. dee waagii nebiga, nebiga dumar kalaa nuujiyey sallallahu alayhi wasallam. marka waa shay muhiima. marka inay weli gabadhi heshay, maan dib u wareysan, waanu kala busy baan noqonay, laakiin aanasay ka faa'iidaysan karaan. gabadhu iyadoo nin lahayn, hadday gabadh weyn noqoto oo ilmo u baahato, intay dawooyinka qaadato dhakhtarka baa caana yeelan kartaa ciday doonta bay nuujinaysaa, ilmahaasna waxay u noqonaysaa hooyo. asalkana hooyo marta yani hadduu qofku qof koriyo uu dareemaya raxmadda hooyonimo iyo xanaanka uu dareemaya, walahi alxamdu tabaaraka watacaala. aniga qisa igu dhacday, anoo 5 jir 6 jir baa lay geeyey gabar ii dumaashiya, oo walaalkayga oo aad iga weyn maarta uu guursaday baa anoo yarisa lay geeyey, ayaday korisay, anoo qaawan bay imeedhi jirtay, hooyadoo kale ahayd, walahi alxamdu. labadii 1991 bay ay dhibatay. markii lanoo sheegay geerideeda, gaari baan soo raacay si aan uga gaaro, yani intaanay dhiman. markii aad bay sakaraad u tahay, naxdintii aan ka naxay, marka alsarna waa lahaa jaamacadda waagaas, yani isku buuqsanaa dagaaladii iyo masaaibkii, gaarigii anigii baa geeri laiga rogi gaadhay naxdinteeda aan ka naxay. laakiin ma aaminsani hooyaday oo idhashay naxdinta aan gabadhaa ka naxay i korisay inaan ka naxayo. macnaheedu maaha inaanay hooyaday xaq ugu lahayn iyadaa idhashay, iyadaa iftiinka sababigu ahayd. waxaan ka hadlayaa soo maartay, haddii dadka kale aanay maqlaynin hay sheegaan, haddii kale dhooble ka bax, ka bax kadibna kusoo noqo, ma lay maqlaa? haddii aan lay maqlaynin halay sheego. haa, waa xaggaaga baa lagu yiri, sax weeye. marka ka bax, kusoo laabo. marka waxaan ka hadlayaa qofka ku koriyay, hooyonimo ku koriya, yani jirkaaga ku maydha, ee wax ku siiya, ee markaad dhibaataysan tahay, ee kula taliya, ee ku edbiya, markaad weynaato waxaad garanaysaa hooyonimadu waxay tahay. marka masaladaasina waa saas. kitaabu ridaac, adiga ka bax dhooble, waxaad tidhaahdaan la hadlo oo ka bax dheh dhoob, maaragtay dhooble ifraax ka bax, ka baxo. markaad ka baxdo haddana kusoo laabo. problemku waa adiga, dad ardado dhan way maqlayaan. u sheega, ilaahay idin barakeeyo. kitaabu ridaac waa kitaabkii nuujinta. alxadiis 26, xadiiska 26aad, bacda 326. can ibnu cabaas qaala, qaala rasuulku wuxuu yidhi, fii binti xamsa, gabadhii shahiiday xamsa cabdimudalib, ayaa rasuulku wuxuu yidhi, laa taxilu lii, waayo qaar baa yidhi inanta xamse ee inadeertaa rumaa guurso. qaala wuxuu yidhi nebigu, laa taxilu xalaali maa halli aniga inaan guursado. yaxrumu, maxaa yeelay, yaxrumu waxaa xaaraan ka ah, min arradaaci, naaska waxaa ku xaaroon timooba, maa yaxrumu wixii xaaraan maaragtay ku noqonaya, min anasab, xagga nasabka, nasabka waa kow. oo xamse iyo nebiga naaska naas bay wada nuugeen. laa taxilu lii yaxrumu min aradaaci maa yaxrumu min anasab. wahiya iyadu buu yidhi, waa ibnatu akhii, gabadhii walaalkay dhalay weyaan buu yidhi. ila xamse nebiga adee rumu u ahaa, walaalay ka ahaayeen. hiya ibnatu akhii min aradaaca,
waxaynu soo marray waxaan maleynayaa kitaabkii taloma shamaailu maxamediin ku soo marray, waynu soo marray dhowaan mise adabulmufradka nebiga sala allahu aleyh wasalam mise cumdatulaxkaam hin ku soo marray way qasantay. Laakiin cuhmaan inuu madcuuniyo nebiga abu salama iyo cuhmaan inuu madcuumiyo xamse maarata xamse cabdimudalib iyo ibnu cabdimudalib iyo nebiga yani naaskii ka wada walaalahaayeen, tusaale ahaan abu salama iyo xamse iyo nebiga iyo waxaa wada nuujisay Thuwayba. Thuwaybana waxay ahayd addoontii abu lahab uu xoreeyey nebiga daraaddii. Waa tii nebiga la yidhi abu lahab waxay ku riyoodeen xadiis saxiixa isagoo oo maxaan ku dhahdaa naarta ku jira, waxaa la yidhi naarta mooyaane wax kaloo khayra ma la kulantay. Haa buudhi waa lai waraabiyey buudho, naarta waa laygu waraabiyey. Maxaa laygu waraabiyey buudhi? Thuwayba oo aan xoreeyey markay nebi maxamed nuujisay ilay nebigu uurku harbooha aabihii markuu uurka galay buu aabihii dhintay, maarata cabdullaahi cabdulmudalib, cabdullaahi ibnu cabdulmudalib marka uurku harbooha. Marka markii la yidhi abulahab lagu yidhi askiisii aamina bint wahab wiil bay dhashay, farxaddii ayuu addoontiisii xoreeyey, addoontiisii bay xoreeyey. Marka wuxuu yidhi xoreyntaa farxadda aan ku farxay nebi maxamed sallallahu alayhi wasallam baa laygu waraabiyey buuri. Marka xamse cabdimudalib iyo abu salama iyo nebiga iyo waxaa wada nuujisay Thuwayba addoonta abulahab uu xoreeyey. Marka nebigu wuxuu yidhi gabadha uu dhalay xamse cabdimudalib ma guursan kara buuri, wahiya ibnatu akhi waa walaalkii inantiisii oo adeer baan waahay min arradaaca xagga naaska ayaan walaalo ka ahayn. حديث السابع والعشرون بعد الثلاثمية لما بقول الله بعطيني تدوى عن عائشة قال وحي تري قال رسول كوحوري إن الرضاعة تبو النبي قول ها صحوي إلهي كبركي شمائل محمدين كسومر إلهي كبركي عن عائشة رضي الله عنها قال وحي تري قال رسول كوحوري صلى الله عليه وسلم إن الرضاعة ناسك تحرم وحا حار مارتكو حاران تموبايه ما يحرم وحي حارانك من الولادة للمضة قبضة ولا أب هو يدا يا بها دل عنده حرام بيكات إلا ولا شيء ناسك هو يدا كسيسي إن أنت يدنا حرام بيكات من الولادة. الحديث الثامن والعشرون بعد 300 سديد يا صدن حديث الثامن والعشرون سديد يا لباتن بعد 300 لباب صدح بقول لباتن يستدوا عنها قالت وحي ترى عايشة وياني إن أفلح نك أفلح ليلة هذا أخا أبي القعيس أو أي ولا ليهين نك أبي القعيس ليلة هذا وحوي قد البيع علي جود كيجة بعدما السود شيكة قدال الحجاب حجابك ما كان الحجاب نك قدال بوحي قد البيع إنه نص إنه يسوع قال أنت الباب كي يسوع الجرعة عي فقلت عن كل والله لا آذن كويد ما له لا آذن ويد ما يله إني سجله أبو قعيس ما يأفلح حتى يستأذن إلا أن ويديه النبي نبي ويدمه فإن أخا أمرت أفلح أبا قعيس ولا الكي ليس هو أرضعني ما ها إسو كي نوتشي أوانن ولكن أرضعتني امرأته وحا الناس كي نوتشي امرأته أبي القعيس ولالكي أبو قعيس حاس كيسا الناس كي نجسي. فدخل علي رسول الله رسول كي بايسو قلي صلى الله عليه وسلم فقلت عن قولي يا رسول الله رسول كي لاهيو إن الرجل ليس هو أرضعني نينكن أي ولا لا أهاي نينكي حاس كيس نجسي أنا جاي من نوتشن ولكن أرضعتني وحي نجسي امرأته حاس كيسا. فقال النبي وحي صلى الله عليه وسلم إذن له هو قلو إنو قريا كوسو قلو محايا لي فإنه نينكني هي عمك وأذيرك عمك أذيرك وي ووحي ولا ليهين الناس كالغاسي نيكي اسكالها بي ولا ليهين إسنا أباها كو قعان تاد بورو داية وهذا المعنى يعني وقعان هاي نوكلي تنوى قعان تيدي مدك تايد واتاه
baa lagu kala qalliman yahay. Arday badan baa markaaba waxay dhahdaan wadaadku bidixdu ku cabaya, wuxuu yidhi idan lahu buudhu idan ha ku soo galo faynahu camuki waa adeerkaa, maxaa yeelay waxay walaalo yihiin, caanahaad cabtay ninkii iska lahaaye abu qucays, taribad yamiinugta gacantaadu boodhowday. Macnaha waa hadal habaar eg, laakiin yani iska ah caado marta. Qaala curwata wuxuu yidhi fabidalika kaanad caishatu, caisha waxay odhan jirtay, taquulu waxay odhan jirtay xarimu, ku xarima min aradaaci, wixii ciddaa naaska nuujiseen xaaraan bay idinka yihiino, maxaarim bay idin yihiin oo caruurtiinni oo kale, maa yaxrumu wixii xaaraan ku ah min anasabi, marka caruurta nasabka hooyadaa ay dhashay ama aabbahaa dhalay, kuwa naaskuna waa kuula mid. Inta qaraabo aad ku leedahay baa qaraabo ayaa qaraabo ku noqonaysa inta naaskaad laabtay. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa istaadana calaya aflaxu, aflax baa yidhi gurigaan kuu soo galo, falam aadan lahu soo galo. Wafaqaala wuxuu ku yidhi aflax, ataxjabiina caaisha, miyaad iskaga xijaabaysaa minii, aniga xijaab miyaad iga qaadanaysaa, waana camukaano adeerkaaya. Faqultu waxaan ku dhibay tiri kayfa dalika, arrintaas se u dhici kartaa? Sax weye, maasha allah. Wuxuu yidhi haa, faqultu waxaan ku dhi kayfa arrintaas se u dhacday? Atajibin mini, waana camuk. Faqultu waxaan ku dhi kayfa dalika, arrintaas se u dhacaysa? Qaala wuxuu yidhi ardacadka waxay u dhacaysaa, isagii baa uga jawaabaya aflax, ardacadka waxaa ku nuujisay imra'atu akhi bilabani akhi, walaalkay xaaskiisabaa caanihii walaalkay ku nuujisay. Qaalad waxay tiri fasaaltu rasuulallahi sal alla slam, rasuulkii baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi nebigu sadaqa, wuxuu yidhi faqaala waxay tiri saaltu, waxaan weydiiyey rasuul allahi. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku sal alla slam sadaqa aflaxu, aflax run buu sheegay. Idani u ogolow lahu isaga, taribad yamiinuk, midigtaadu maxaan ku dhadaa, midigtaadu idan li taribad yamiinuk, midigtaadu ha bowdhowde ha kuu soo galo, leanna wuxuu kuu yahay waalid, aabbahaagii naaska ayay walaalihiino adeer buu kuu yahay. Marka xijaab gabdhuhu aad bay isaga hubsan jireen, maanta dumarku iska qaawan yihiin in badan oo ka mid ah, laakiin xijaabku waa aad say waajib u tahay, ee soontu waajib u tahay, ee zakadu waajib u tahay, ee xajku baa xijaabku waajib yahay. Xijaabku waa waajib. Ya ayuha nabiyu qul li aswaajika wa banaatika wanisaai lmuminiina dniina calayhina min jalaabibihina dalika adna an yucrafna fala yudayn buu yidhi nebi allow, ku dhig gabdhahaaga, dumarka muuminiinta iyo dumarkaaga iyo hablahaaga iyo gabdhaha kale xijaab jilbaab la yidhaahdo qaata. Dalika adna an yucrafna, in la garto islaamnimadooda, taas baa ugu mudan. Romano muslimtay ee la sii daayay yurub waxay ku samaysay yukaanadii baa jira, marada yareed ay xidhnayd, way ka sasisay, way wada saseen, way saseen. Meeqatu akhriyo, bal gabadhaa waxaa ku kalifay dadkii xidhay caqiidadoodii qaadatay balbaadh, imisaa ku islaami doona? Nacay bay diinta nacab yihiin. Marka yacni xijaabku waxa weeyaan waa fariin dacwadeed oo gabdhaha muslimiintii ilaahay dartii intay u xidhaan adduunka u dhan. Xijaabku waa wax naarta lagaga badbaadayo, xijaabku waa wax jannada lagu gelayo, xijaabku waa wax alle lagu yaqaano. Alle maxaa lagu yaqaanaa? Waman yucadi min shacaa'ir illaahi fa innaha min taqwi lquluub, waxyaabaha ilaahay lagu aqoonsado xijaabku ka mid yahay waa waxyaabaha waaweyn marti ka mid ah, shacayirta ilahay bay ka mid tahay. Marka gabdhayahow, xijaabta ilaahay ka baqda, ilaahay subxaana wa tacaala beri baa la kulmaysaan. Qofku accident buu ku dhiman karaa, koronuu ku dhiman karaa, adoo halkaaga jiifa bay naftu kaaga bixi kartaa. Markuu geeridu kuu timaado,
gabadhii qaawanaan jirtay malakumowt markuu ku yimaado, gabadhii qaawanaan jirtay ee isqaawan jirtay ee toobadeedu xumayd ee macsida maratay ku daaimi jirtay marka uu malakul mowt u yimaado, naftu halkaa qoorta ay soo gaadho bay calaacali doontaa. Alla yaa dibii dhiga, lacalli acmalu saalixa fima taragtu. Alla yaa dibii dhiga aan xijaab soo xidhe, waa maalin laga aqbalaynin. War ilaahay ha laga xishoodo, ilaahay ha laga xishoodo. Gabdhayahow, gabdhayahow, maratay qaawanidii baa soo ifbaxaysa, qaawanidii baa maratay fan noqotay maratay gabdhuhu inay sidii jaahiliyada. Walaa tabarajna tabaruju ljaahiliyati lula, jaahiliyadii hore isqaawintii iyo baa dib u soo laabatay. War hooyo diinta ha la nooleeyo, war waqtiga ha laga faa'idaysto, war waa aakhiru zaman, war dadku diinta way ka yaacayaan, war dadku diinta way maratay way ka tegayaan. War adigu inta markay dadku diinta ka tegayaan, adigu diinta qabso. Dadku markay diinta ka hijroodaan, adigu isoo hijrood. Markay dadku naxariista alle ka tagaan, adigu naxariista alle markay dadku dembidhaafka alle ka tagaan, adigu dembidhaafka alle soo noqo. Toobad keen, farxadaada ku kordhi, iimaankaaga ku kordhi. Gabdho arintaa aad iyo aad maratay hoga taxadiraan, aad iyo aad hoga taxadiraan. Alxadiidu taasic walcishruun bacda thalaathamiya, sagaal iyo labaatan saddex boqol ka gadaal. Wacanha qaalat caaisha waxay tiri dakhala calaya, waxaa ii soo galay rasuulullahi, rasuulkii baa soo galay. Wa cindii rajulun, nin baa ila joogay. Wa caaisha, wa xaaskiisii waa gabar yar. Faqaala wuxuu yaa caaisha, caaishoy, man haada, ninkan kula jooga waa maxay? Wuu ku inkiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Qultu waxaan ku idhi, akhi, walaalkii weeye, min aradaca, waa walaalkii naaska aan wada nuugnay. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi, yaa caaisha, caaishoy, undurna, fiiriya, haddaa gabdhii tihiin, min ikhwaanikunna, kuwa walaalaa tihiin iska fiiriya. Fainama aradacatu, naaska oo la wada nuugaa oo dadka markaa maxram laysugu, min almajaaca, gaajada. Adoo gaajaysan haddaad naaskii nuugto way noo iman doontaa ilaa shan radaaco oo kala duwan weeyaani. Adoo naaskii gaajoonaya haddaad nuugto ilmi ka dhargo shan jeer. Majaacada xadiiska dab imanka fasirkeeda uga jeednaaye waxa weeyaan markaas maxram buu kuu noqonayaa. Laakiin nebigu wuu aqbalay in naaska walaalo lagu noqdo. Laakiin wuxuu yidhi iska hubiya heerka qofkan, iska hubiya, buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Xadiiskan marka in yar haddaynu ka warranno, a'imadu aad baa ridaaca laysugu khilaafa. Waxay isku waafaqsan yihiin ridaaca hadday qofku naaska uu kula nuugo inaa walaal noqonaysaan. Laakiin xad intee leg waa xad intee leg ilmu markuu imse jeer ku nuugo weeye. Lidaalika ikhtalafa alculamaa fii qadri ridaaci maxram, ninka maxramka kuu noqonaya qadarka uu kula wadaagay naasku waa intayn leg. Marka daa'ifo culimada ka mid a salafka iyo khalafku waxay yidhaahdeen ama ha yaraado ama ha batee, haddiiba naaska hal mar hooyadu naaska ilmaafka u gelisay walaalkaabuu noqonaya. Madhabkaasi waa madhabka Ibnu Cabaas iyo ardaydiisa Cali ibn Abi Daalib, Saciid ibn Musayib arday Ibnu Cabaas ka mid a, Xasan Albisri oo isna Ibnu Cabaas maratay raggii iyo Anas wax ka bartay, Zuhri Maxamed Shihaabuddin Zuhri, Qataada oo ardayda Anas, Awzaaci oo aimadii ka Ahlushaam, Thawri maratay imaamu waxay tageen ama naasku ha yaraada ama ha badnaade inuu noqonayo. Madhabkaasina Abu Xaniifa ku tegey, xujadooduna waxay yidhaahdeen mar haddii ridaacba lasoo qaaday majaaca, hadduu hal mar maratay uu nuugo waxa weyaan saasuu ayuu ku ansaxayaa oo uu maxram ku noqonaya. Waxa ay ku tageen wadahaba daa'ifatun ukhra, qolo kale waxay dhahdeen maaha ilaa saddex nuujinood baa loo baahanyay. Qowlkaa Imaamu Thawr iyo Ibnu Mundir iyo Daawudu Daahiri iyo xujadooduna waa xadiiska odhanaya laa taxrumu massatu, hal maro ilmaha hooyada nuugo, aw walaa masataani, hal maruu nuugo ama laba jeeruu nuugaa radaacadii xaaraanteedii ku sugmi mayso. Xadiiskani Muslim baa soo saaray. Marka qoladaasina waxay qabsadeen saddex, waxay mar iyo laba haddii la diiday saddex jeer hadduu nuugo hooyad u noqonaysa waayahay. Daa'ifo kale oo ah daa'ifada saddexaad waxay ku tageen
إن أنا شن نجمو وحقيري أنا الناس وكسو من وأنا كوحدة وحو قبضن له وأنا مذهب كينو قادر إنه بإذن الله المولى عاوة عبد الله بن الزبير عطاء بن أبي رباح أردد بن عباس وهو مذهب أئمة الشافعية إمام الشافعي مذهب كيسوية وإمام أحمد مذهب كيسوية وابن حزم الطاهري مذاهب تدوية محي دليل شدين وحي دليل شدين حديث كإمام مسلم صلى الله عليه من حديث عائشة أي تري كان فيما أنزل من القرآن قرآن كيلا سود تشيه وحكم دها عشر أمرت عشر أمرت عشر رضعات معلومات يحرمنا طبعا علمه النوجو هو يذا مركع هو ينقنسة قرآن بيت العشاء ثم نسخنا ولا نسخي بخمس معلومات وحلقة دقيشان نوجمو ولا سلي قانو هدو علمه النوجو وحنقنيا محرم بكون نقنيا عائشة وحل ذي فتوي في رسول الله رسول كله بقى الله أفسدي مرت وهن فيما يقرأ من القرآن يدو أن مودي إنه أما أي تهاي قرآن لآخره لأن سورة الأحزاب وعلى سورة كدر بقرة إيه هنشت كقيبار دان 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 بالا نسخي ويرجم كي كم دي هاي أو كم دي هاي محن كل هذا رضا عدني لكن حكونا هان يدو لفظ أهان لأن نسخي آيات كي قرآن كات تلاوي دي ماشي لقى ساري با حكم كودي با جوجا حكم كودي با جوجا وهذا الرجم التاي هذا رضا هذا شن تنتهايبا لذلك مذهب كوجو حق قبلا لواكن هاي لدى عائشة كوا كلون احتمال باقي لكرا إن لنا سخي لكن كان احتمال مقليه لأنه واحد تري الله أوف صدي وهن فيما يقرأ من القرآن يدو قرآن هان الله أخريبا شن شير قفكو هدون نوغو وكدرقو إنو نقنيو مركا كوي لسدح ده شير شاقي يا كوي شاقي هديو النوغبا قولدا باكو حوق بدن لأن كوا احتمال باقي لكرا إن وهريو مذهب كان لنا سخي لكن مذهب كان لأن رسول كي بابا سوق قاعدي إلا مركي لو أفسنا يي وحي يكدم بيانا ما سوق دقين مركي قولها ساوق حوق بدن يعني دوني أنا كان الله وحي تهي ومسألة ذا صحابي لو رنشري أبو حذيفة أبو حذيفة رضي الله عنه وحي طويل وحريي والله إله هذا سالم وموليه أبو حذيفة وحرقي وقو أقوان تمنايا حفادها وعمر مركي وريتشينا يي حكمك وحول هدي أبو عبيدة من الجراح أبو عبيدة أبو عبيدة أبو عبيدة من الجراح إيو موليه أبو حذيفة هدي نور الله هاين يجان حكم كيدودي بالعبود وي شهيدين منا وحكم شهيد طاعونك منا وحكو شهيدي مرتين تقال الذي مرتي أبو بكر وحكو شهيدي تقال الذي محنكو رضا ردد على كل حال أبو حذيفة موليه سي مولى أبو حذيفة وقرقي سكو سوكري أيا مركو حجاب كو سودقي أيا وحي وشي سكاركتي أبو حذيفة حاس كيسي ولورنش لي سهلة بنت سهيل إن وجهي استدعي أن ويلكن وينادي سواء نقلنا أدونك وحريه جرجو كسو كري إنه ديديه بركة سهلة بنت سهيل رضي الله عنها نبي جيبه وتم صلى الله عليه وسلم حس كنا وصيح حس حس بكويا له رسول الله واحد تري ويلكن أنا جا كوري في جوا حريني وعلمها يجي سان يلا ويتر حجاب كنا وكنا لسنا وويل وين سان يلا نبي وحوري صلى الله عليه وسلم نوتيو ناس كسيبو نبي وحوري صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أرضعيه من نوتي مركا تحرم عليه يعني وحاد نقول دونتا محرم هو يدو نقول سي نوتي ويلكيو قانقار سالم مولى أبو حذيفة بالا مذهب كاسو مذهب كي عائشة ان مركا وحلسكوها يا حديث كنا وثابت حديث سيح مصر كي يسونا كوك حديث كي يلا مركا المهي يرى ايشان تجير لنو
waa inuu bishardi laba jir iyo wax ka yaryahay. Ilmo yaroo cunto aan weli cunin oo laba jir iyo wax ka yar waa inuu yahay. Marka xadiiskan culimada qaar waxay yidhaahdeen waa la nasakhay, oo sagaalkii dumar ee nebigu qabay sideed ka mid a baa madhabka in la nasakhay qabay, laakiin caaisha oo ka wada cilmi badnayd maybay tiri lama nasakhin, keena meesha lagu nasakhay bay tiri, bal keena. Lidaalika in lagaga jawaabo la dhaho xadiiska waa la nasakhay waa loo taag waayay. Culimadu marka labadan xadiis maxay ku jamciyeen? Waxay ku jamciyeen asalka nuujinta naaska qofka maxramka kaaga dhigaysa waa markuu yahay 2 sano iyo wax ka yar, 5 jeerna ugu yaraan uu naaskaaga ka dhergo, hooyaad u noqonaysaa waayahay. Laakiin arrintan ku dhacday Abu Xudayfa iyo Sahla bintu Suhayla, qofkii ay soo kariyeen, haddii arrintaas daruurada oo kale loo baahdo waa la isticmaali karaa. Waa arrin qaa'ima oo nebigii sameeyey oo fatwooday oo ilmihii ay hooyo ugu noqotay. Lidaalika qof kasta gabar kastoo doonaysa, Caaisha maxay sameyn jirtay radi Allahu canha, maadaama ay sheekha tahay oo ay cilmiga adduunka bari jirtay, ardaydeeda kuwa dhalinyarada ay doonayso inay wax bartaan oo mar walba u soo galaan radi Allahu canha, maxay sameyn jirtay gabar ay walaalihiin Ummu Kalthum la odhan jiray, oo ina Abubakara markay umushay naas caana yeelato bay odhan jirtay nuuji, markaasay nuujin jirtay. Maxay kaloo sameyn jireen nuujinta marka qasab maaha hadda inaad naaskii hooyada lisaya, hadana wuu cabaya, hadana wuu cabaya, hadana wuu cabaya 5 jeer nabaday, waxay u noqonaysaa marka maxram bay u noqonaysaa. Qodobka labaad, haddii aanay Ummu Kalthum aanay irmaanayn gabdhaha kale ee walaaladeed dhaleen sida Cabdiraxmaan ibn Abi Bakar iyo Maxamed ibn Abi Bakar iyo wiilashii kale ee ilma Abu Bakar ee dumarka qabay, dumarka ay qabaan hablahay maxaan ku dhahdaa maaragtay walaaladeed dhaleen ay iddada rumow tahay ayaa jirtay sii caana. Kadib nin kastoo caanaha la siiyo Caaisha hooyo waxay maxram, ilaa maxram buu noqonayaa, waayo caanahan uu nuugay inanay iddo rumow tahay baa iska leh. Caaisha markaa ma geeyo ili inanay iddo rumow tahay baa ayaa hooyo u noqotay, inanay iddo rumow tahay ama inanay walaalo yihiin marka, ama habaryo rumow u noqonaysaa, ama habaryo rumow u noqonaysaa, ama ayeeyo rumow u noqonaysaa. Marka saxaabadii saas, qaar saxaabadii iyo qaar taabiciintiiba Caaisha sidaasay wax kaga barteen, oo maaratay maxramnimadaasi ummaddii Nebi Maxamed oo og iyo reer Madiino dhan bay saa u dhici jirtay. Marka masaladaas waa masale thaabita oo wixii daruura ah iyana saasaa loo qaadanayaa. Cala kulli xaal, alxadiisu 30 bacda 300 ayaan, laakiin aimada badankoodu madhabka may qaadan, laakiin daliilkii baa ku sugan iyo camalkii saxaabada iyo xadiiskii rasuulka. Marka ani waa masale xoog badan weye, masale aad iyo aad u xoog badan weye. Alxadiis 30 bacda 300 330 can cuqbata ibnu xaris annahu tazawaja, wuxuu guursaday umu yaxya bintu abi maratay, wuxuu guursaday tazawaja, wuxuu guursaday ninkla cuqba ibnu xaris gabadh la dhihi jiray umu yaxya bintu abi ihaab ayuu guursaday. Doono sawdaa madow, adoon madow baa timi. Faqaal waxay tiri qad ardactukumaa wuxuu yiri hahay fajaat ama tumbaa timi oo sawdaa madowo. Faqaal waxay tiri qad ardactukumaa, waan idin nuujiyey bay tiri labadiinaba, labadiinan isguursaday anaa idin nuujiyey. Marka ninkii la odhan jiray Cuqbata ibnu Xaarith ayaa wuxuu yihi fadakartu waxaan u sheegay daalika arrinkaa linnabiy, nebigii baan u sheegay sallallahu alayhi wasallam, oo waxaan ku yihi gabadh madowo adoona noo timo, gabadhii cusbeydaan guursaday ee Ummu Yaxya bintu abi Ihaab waxay tiri waan wada nuujiyey. Qaala markaa wuxuu yihi Cuqba faacrada, wuu iga jeesay cali nebigu xanaaq intuu wejiga iga tusay. Qaala wuxuu yihi oo fatana maratay fatana xaytu ana waan ka daba jeestay, yani fatana xaytu maratay markuu nebigu wejiga iga leexday ana waan ka daba leexday. Oo fadakartu dalika lahu,
arintii baan u sheegay lahu fqaala waxaan ku ihi wakayfa saan yeelaya haddaba ile waan u jeedaa wuui karaahiyada nebiga wejigiisa sal alla slam markaasaa nebigu wuxuu igu yihi waqad zacamat bui wakayfa buu ihi aan nebiga odhanayo kayfada aan soo celi qaala faarada canii qaala fata maaratay fatanaxaytu waan leexdayo maaratay ani fatanaxaytu waan leexday oo maaratay fadakartu dalika lahu nebigii baan u sheegayo faqaala nebigii baa wuxuu ihi sal allahu alay slam arintaas u dhacday iyadoo laguu sheegayba gabadhiidii wada nuujisay baa kuu sheegtay inaa wada nuugteen wa kayfa sidee baad ula joogi kartaaba waqad zacamat iyadoo caddaysay he an qad ardactukuma inay idin wada nuujisay yani wuu ku kululeeyey dadna halkiiba lagu kacbaa lagu yihi hadda waa reerkii arooska ahaa waxaan u dalishanaynaa qofku hadduu isagoo jaahila wax sameeyo oon ogeyn inaan wax dembi lahayn hadda walaashii oo naaska ay wada nuugi jireen baa xaas u ahayd oo u galmoon jiray laakiin galmada markii dabada xagga dambe laga ogaaday markii xagga dambe laga ogaaday waxa weeyaan waa la burin laana nikaaxaasi buniya cala albaadil baadil baa lagu duldhisay wamaa buniya cala albaadil wixii baadil lagu dhisayna fahuwa baadil markii la ogaaday baadil buu noqonaya waxaynu ka qaadanayno waxa kale aynu ka qaadanayna qofku waxaanu ogeyn inaan wax dembi loo haysa rabbana laa tuakhidna in nasina waakhdana rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina waxaynu xadiiska ka qaadanaynaa asalka abdaacdu dumarka in la guursadaa asalkeedu waa xaaraan asalkeedu waa xaaraan lidaalika ashyaada la kala iibsado asalkoodu waa wax bannaan saa daraaddeed waa la hagaajiyaa un waa la hagaajiyaa un laakiin mar haddii uu soo galo maxramnimo maadaama asalka abdaacdu ay xaraan ahayd wax xaaraan ina soo gobsaday waxaa loo kala kaxaynaya makshir iyo maqrib baa la kala geynaya lama ogola lidaalika ninku hadduu imika isagoo guurdoona magaalo yimaado magaaladamarka joogo dhan tiradooda waa la yaqaanaa laakiin oday suufiyo oo ama iska wadaad wadoo iska guur badan yihiin baa wuxuu hubaa aabihii inuu beri qaryadan intuu ka guursaday gabdho ay walaalo yihiin ama mid ama laba qaryada joogaan boogi gabdhahana tiradoodu waa la garanayaa oo hadduu dowladda hoose u tago uu dhahdo dumarka magaalada ku nool oo dhan waa imisa dowladda hoose ama dadka rajistaraya way u sheegayaan markay kombyuutarka fiiriyaan xoohan dumaraa ku nool shan boqoloo dumaraa ku nool kun dumaraa ku nool haddii marka tiradoodu ay maxsuur tahay ninkaa waxa xaaraan ka ah inuu qaryadaa ka guursado leanna waxaa la diidayaa ixtimaalka dhici kara hadday kun yihiin out of 100,000 boqol kun walaashii baa kusoo aadi karta waa sida loo xarimay inaan yani budciga loo ilaaliyay laakiin magaaladu hadday magaalo weyn tahay muqdisho oo kale ama hargeysa oo kale ama london oo kale oo inanaa walaalatiinay joogtaan oo ciddii dhashay iyo meeshay joogtaan aanad garan ahayn waad ka guursan kartaa leanna ixtimaalkeedaa yar london waxaa ku nool metropolitankeeda mar kuwa dibadda dadka 16 million baa maalintii soo shaqo taga marka 16-17 million markay half of dumar yihiin gabadh qudhina ay kaaga dhex jirto aan xalaal ku ahayn ama naaska wadaaga ama abahaaba hadhal ama hooyada ha dhashay eh ama maaratay abti roma wa howo maxramnimadu say doontaba ha ku timaade markaa gabadh waad ka guursan kartaa waxyaabaha fiqiga ugu muhim waayahay alxadiisu 31 bacda 300 saddex waxa weeyaan xadiiska 100-300 300 ka gadaal 300 can ibraahim ibnu caazib qaala kharaja rasuululahi rasuulki baa baxnay yacni maaratay min maka maka ayuu rasuulku ka baxay oo fatabicat waxaa raacday hum saxaabadii nebigu markay maka ka tegayeen waxaa raacday ibnatu xamsa xamse gabadhiisii baa daba carartay tunaadii iyadoo u dhawaaqaysa waa xamse cabdimudalib yani nebigu axad kuugu jeclaa adeerkii ruma ayuu ahaa yani geesigii umaddu ahaa markaasaa waxay tihi yaa cami adeero adeero bay leeda oo fatanaawalahaa waxaa gacanta soo qabtay caliyun cali baa gacanta soo qabtay oo faakhada biyadihaa gacantii buu soo qabtay oo fatanaawala caliyun cali baa tiigsaday isagoo gaadiiskii saaranoo faakhada biyadiha gacanteeda buu soo qabtayo wa qaala lifaatima faatima binti rasuuli illahi ila cali baa qabay radi allahu canha ayaa wuxuu ku yihi duunaka ibnatu camik
inantan adeerkaa dhalay Xamse aabbaha maaragtay adeerkii ruma isna in maaragtay waa inantii in adeertaa ibnatu camik ana ma odhan inantii awoogaa mu dhihin awoogii ilay adeer wuxuu yahay nebiga Faadima Rasuulla muxuu noqonaya awow iska sheegay wuxuu yidhi inantii adeerkaa dhalay wayana adeer buu ka noqonaysaa de nebiga naaskii ka walaalahayn Xamse Xamse nebiga walaalahayn marka saa marka loo eego Xamse adeer buu yahay Faadima Rasuul ili nebiga walaalihiin xagga naaska oo waxa yidhi faxtamaladha way qaaday oo fakhtasama fiha markii ciidankii ay soo qaadeen waxaa ku dooday Cali kow Cali baa yidhaahay hayna Cali de Xamse adeer buu yahay ila abihi walaalihiin وجعفر بن ابي طالب علي ولا هاينا وكل دود الا ولا ابو ولا لاه وزيد بن حارثه والنبي موليه سي يكو جلانا وكل دود فقال علي بن بايدي انا حق بها ان ان انت هيو حمسه دلي انا حق له وهي ابنه عمي اديركي ان انت سي وي وقال جعفر بايدي ابنه عمي اديركي ان انت سي وي وخالتها وكان ارنت ميم كاي حبر يرتيدنا وخالتها حبر يرتيدنا تحتي أنا قبة لأن إن أنت حمسي ودلي إيو عرورت جعفر أبو طالب دلي هبرو ذاك رمي هاي ومركة هبرير تدرهما أيو قبة وقال زيد بايدي إمنة أخي وقبدي ولا الكي دليو أهل بيت كنبي كان كمي ده هايوانا كحينايا نيو اللي وحب جديس وكينيا واكو فقضى بها رسول كبه لسليم فقضى وحكمي بها إن أنت وحكمي رسول الله رسول كبه الله صلى الله عليه وسلم لخالتها نينكي هبرير تدقبي بو حكمي جعفر بن ابي طالب وقال وحوري صلى الله عليه وسلم الخاله هبريرته بمنزله الام هو يدا بوسكيدا ايي فديدا وهو يدا ير وقال لعلي علي وحكوري نبي مركا سنول بو فرح غليو انت مني انا ديغا متاي وانا منك ادغنا مرت انا كامد هي وقال لجعفر وحكوري نبي صلى الله عليه وسلم اشبهت خلقي ابو ركيغ نينكا ويك بو نبي جعفر انا دي ايكت هي بو يدي يا أخلاق ذا ضبا أنا يجيهم بكوري وقال لزيد بن حارث نو حكوري أنت أخونا أولا كيات هاي بوري أو إسلام كا ومولانا مولاه يجي بات هاي مركا نو والبا وكذا فرحي مركا هل كان حلقها الله يا حد أنا ذا هذا إنه كلمة كمان كنا نحن حد أنا ذا إلمها مركا إلمه وأقوموبه أمر رجوبه يا ويري هاي إنه قان جاري ولي يا حقه لإنه كريه أولا هو يوين كا ومضان مثل أبيه يهوي دي بكلة تجي علمي هنا وعلم يرولي وحمرت أنولي تمييز الهين وحمرت وباهن إن الحنان أيه ولي بهبلون ويكسي حق شران اللي هبلوه هو عورو وإن لو يستشيو إن الأخلاق دي اللي برو يعني قبله ويكسي حق شران ويل كديل دون الجيل بين تشان لقول فتلا رعية لكن قبله أنا كرين إن حريص بيبهين هدي أبيه يهوي دي كلا تجان علمه أما ويل هالنقضة ما جبر هالنقضة رسولك هو حكمي هو يدي وما كي يريري يعني مرتي وبهين الحنان أيه لكن النبي هو حكوي يري أذيك أي حق ولا إنا تهيسه أنت أنا تجورسا لكن ما كانت جورسته إنك لا أو أتكون مشغولة يسا وقولي جا جي مادو عبيه عروت دراي بحق ولا من يقول صلى الله عليه وسلم وهي حديث كان وحي نكمل هذه habriirti baa la siiyey oo dee hooyadii labaada laakiin hooyada waa la qabaa yaa qabaa Jaafar ibn Abi Talib wuxuu ku yiri hooyadii markaad guursato ay ninkii kala tageen anigii ilmahan waa laga wareejinayaayo waxa loo wareejinayaa waalidkiisii kale waayahay Jaafar ibn Abi Talib Jaafar ibn Abi Talib laakiin isaga ilmaha rabay marka hooyada ninka qabaa hadduu hooyadii uu guursaday inay ilmi la hayso oo halkii aabihi u fadhiisanayo iyana waa masala banaan lidalika gabadhi nin baa kala tagay caruur bay ku kala tageen caruurtii waxaa loo xukumiyay hooyadii hooyadina day la cilad joogmaysay way guursatay markii hooyadii guursato ninkii hadduu soo laba kacleeyo oo uu yiraahdo gabadhii hadii maradad guursatay ilmahaygu waan ka qaadanaya maxkamaddu way fiirinaysaa ninkan ilmaha qaadanaya xaaladdiisa iyo sidoo ilmaanu hayn karo ninka gabadha guursadayna waa loo yeedhi
waxaa la odhan maxaan ku dhahdaa raalli ma ka tahay. Hadduu yidhahdo marka hooyadii ninkii guursaday iyo hooyadii haddii ay maxkamaddu qubiso inay labadaba iskala raalli yihiin, sidan Jacfar ibn Abi Talib iyo xaaskiisii oo khaaladii ina Xamse ah ay isaga raalli noqdeen, stiil maxkamaddii way tixgelin kartaa sida muxaqiqiintu yidhahdeen. Ilaa ilmaha dantiisa leegaya mar walba dad isku hinaasay oo qabaa'ila ama yeel maya maxkamaddu eegimayso. Maxkamaddu waxay eegaysaa maslaxada ilmahan yar. Haddii ninkan gabadha guursaday iyo gabadhu dad ahludiin ay yihiin oo akhlaaq leh oo inantii xijaabkii baraya oo khayrkii baraya, aabihiina uu bahal iska waalan oo meelaha ama khamri caba ama wareersan oo aanu ahludiin ahayn, kuwe baa la tixgelinaya. Labadan isqaba ayaa la tixgelinaya, labadan isqaba ayaa ku soo kordhay. Uu yahay nin gabadhii doonayo oo inay isagii ku mashquusho ilmo ay ninkadan ka lahayn, marka ilmihii waxaa la siin waalidkii kale, waalidkii kale ayaa la siin. Marka xadaanadu waa sidaas weyaan. Mararka qaarkood nebiga xadiis baa kusoo arortay labada ilmihii layidhi kala dooro. Markuu ilmihii caqliyeystay weynaaday, aabihii hooyadii baa isqabsaday, nebigu wuxuu yidhi mid dooro. Markaasaa nebigu wuu duceeyey. Waxaan malayaa inay masaladu maaragtay riwaayadka xadiiska labada qof aan maaratay mid labada waalid mid baan islaam ahayn. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi ilaahu hanuuni ilaahu ama faasiq saasoo kale dani dhaakiradeedu khaldaynin. Marka ilaahay wuxuu ku hanuuniyey kii muslimkii wanaagsan ee multasimka ahaa buu ilmihii doorta. Marka mararka qaarkood ilmahana khiyaar baa la siiya, laakiin xataa maxkamaddu haddii ilmaha khiyaar la siiyo oo ilmihii uu doorto labada waalid, waxaa la ogaaday hooyadan ilmuhu doortay ee weli ninka lahayni inay habar baxdawa oo sigaarka cabta oo suuqa marta, ilaa ilmahan dowladda Islaamka iyo culimada mas-uulka ah maxkamaddiina waa la isula yimi. Qaadigu marka wuxuu eegayaa maslaxada ilmaha, aabbii saalixa baa la siin, haddii aabbii uu kharriban yahay hooyadii saalixa baa la siin. Hada huwa macnaha marta maslaxada mar walba diinta iyo dhaqanka ayaa la eegaya. Hada huwa kitaabu lqisaas, kana waa qisaastii, kitaabkii qisaasta weeye. Qisaastu asalkeeda waa raadka in la raaco, fatabacu qasas, yani raadka markaad qof raad gurto ayaa la yidhahdaa, ayaa la yidhahdaa raadkiisii baan guray. Laakiin qur-aanka iyo xadiistaba qisaasta halkan waxaa loo jeedaa qofka qof dila in loo dilo, hadduu gacan ka gooyo in loo gooyo, hadduu ilig ka rido in iliga looga rido, macnaha wuxuu sameeyo wixii la mida. Qur-aankana ilaahay baa yidhi annafsu binafs, suuratu maida, ama walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaab, ama kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Aayaadkaasoo dhan qur-aanka ku sugantay. Axaadiistana waxaa sugan inuu rasuulku yidhi qof muslimna dhiiggiisa in la daadiya ma banaana saddex umuurood mooyaane. Mid waxa weeye isaga oo maxaan ku dhahdaa intuu guur soo maray zinaysta oo arrintaasina caddaato, dhagax baa lagu dilaya. Ka labaadna waxa weeye isaga oo qof dila ilaahay dhiiggiisa uu ka xarimay. Ka saddexaadna waxa weeye isaga oo diintiisii bedela, isagoo muslim ahaa markii hore gaalooba, dowladda Islaamku ma aragtay haddaanu toobad keenin oo uu ku adkaysto waxa weeye waa la qisaasi karaa, waxaana loo dilayaa. Yani dastuurkii ummaddu khilaafa arrintaa. Imika gaaladu inta badan ma nin diintii bedelay baa la dilayaa. Waxay maaragtay dadka qur-aanka iyo sunnada yaqaanayo ilay waxaa la yidhi laa tasmacu hada alquraan walqow fiih, qur-aankaa dhegaysanina ku qayliya, siday jaraa'idkood iyo joornaaladoodi inoogu qaylinayeen baa waynu khajilaa, waxaynu moodaynaa. Marka la yidhahdo qof diintii ka baxay baa la dilay, in diinteennu apologetic tahay oo aynu apology bixino oo qarqarino, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Ninka gaalka ah ee dastuurka Mareykanka khiyaameeya ee Ruushka u basaasa maxaa lagu sameeyaa? Waaba laba dowladood hadda, maha diin baa laysku hayo. Ciidamada Mareykanka hadduu ninku isagoo Mareykana basaaso waa la dilayaa. Gobollada qaar baa dilaya, gobollada qaar baa xabsitaan ku xukumaya. Dowladuna waa sidaas. Sababtu waa maxay? Waxaa la odhanayaa sababtu dastuurkii weynaa oo ummadda uu ka tirsan yahay ay qoratay buu khilaafay oo cadowga soo hogaamiyay. Maxaa la dhahaa dembiga treason? Ma la dhahaa treason? Oo haddii ninku uu dal yaro uu khiyaameeyey oo xoogaa inta lacag la siiyey uu dabeedna wax sheegsheegay oo yidhahdo intaasoo daroon baanu haysana haddii lagu dilayo, maxaad malaynaysaa ummadda nebi maxamed ba dastuurkay dhigatay ee samaawiga ee rabbi u soo dejiyey ee dumarkii kala xarimaya ee noo
wixiisu xaraana, cuntada wixii noo xalaal iyo wixii noo xaraana, ambiyada saynu u raacayno, ilaahay saynu u caabudayno, shirkiga iyo dulmiga saynu alaala nolosheena aakhiriya adduunka, constitutionkii ama dastuurkii ilaahay samada ka soo dejiyay ninka ku gaalooba gebi ahaanba oodhaa waxba kama jiraan, miyaa mudan in la qisaaso mise nin daldal u basaasay? Umadda dhan ninka khilaafa in maaragtay lasoo qabto. Weliba sharciga islaamku wuxuu qabaa ninku hadduu gaaloobo la dili maayo saddex malood baa loo yeedhay, war maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Wathabantiyo, maxaad diintii uga tagtay? Maxaad ilaahaygii uga tagtay? Maxaad rasuulkii uga tagtay? Maxaad xijaabkii uga tagtay? Ilay dastuurka dhammi waa dastuur dhan oo rabbaaniya. Maxaad uga tagtay? Maxaa kugu dhacay? Waa loo caqli celinayaa, naartii baa lagala hadlayaa, jannadii baa lagala hadlayaa, gurigiisa baa lagala hadlayaa. Miyaad ogeyn in agtiina kaa furmayso? Miyaad ogeyn inaad reerkii waayeyso? Miyaad ogeyn in xabaalaha gaalada lagugu darayo? Miyaad ogeyn inaan kugu tukanaynin? Miyaad ogeyn inaan lagu kanfaynin? Miyaad ogeyn inaan lagu dhaxlaynin? Miyaad waxay oo dhan baa loo sheegaya. Hadduu soo laabto stiil waa walaalkaa, cidina dili mayso, cidina taabanayso. Laakiin imika ninka Maraykanka u basaasa ruushka, xataa hadduu yidhahdo waan soo noqday, laga yeeli maayo, never ka yeeli maayo. Marka don't be apologetic, wax barta barta, yaani cidlada islaamka iyo qaanuunkiisa baro, tacliintiisa baro, wax walba ujeedada ka dambeeya loo sameeyo waa inaad ka jawaabi kartaa. Marka nin kastoo kula dooda islaamka soo gelaya, laakiin maanta islaamka laftiisa baynu jaahiliin kana. Dadka ugu jaahilsan islaamnimada waa muslimiinta, waayo dadka cadaanka maanta islaamka usoo gelaya waxbay akhriyayaan. That's why qofka 2 sano ama sanad muslim ahaa baa qofkii 4 sano muslimka ahaa ka cilmi badan, lan islaamka waxaynu u qaadanay for guaranteed inaynu waxaan iska leenahay. Arrintuna saa maaha, laysa maaragtay ilaahay wuxuu isagoo diinta ka hadlaya, laysa biamaaniyikum, diintu amaani iyo ismoodsiis iyo muslim baan ahay iyo ree hebel baan ahay iyo maaha, dalka muslimkaan ku dhashay maaha. Ilaahay baa saa yidhi, laysa biamaaniyikum walaa amaani ahlulkitaab, ahlulkitaabku kristan bay iska sheegan jireen ilaa yidhaahdeen ciise wayna ilaah, iyagoo aaminsan inay ilaahay saa ku caabudayaan waana beenaalayaal. Maanta meeqa muslimiina oo duruq ah ilaahay qeyrkii u yeedhanaya, oo qaar maaragtay caliya wada hayaan, oo qaar jeylaaniyada wada hayaan, oo qaar fulaan wada hayaan, muslimna uu sheeganaya. Laakiin islaamnimadu ku dhaqmaya maaha islaama saxa, waa amaani, waa jahli, waa habeen yurra. Ilaahay muxuu yidhi laysa biamaaniyikum, idhiin iyo beenbeen iyo aqoondarro iyo jahliga iyo shaydaanka raacdeen maaha. Walaa mani biha alkitaab, ahlulkitaabna beentay qoosteen iyo ciise ina ilaaha. Maxaan ku dhahdaa maaratay diin noqon mayso? Soo maynaa soo marin kitaabka la yidhaahdo shamaali maxamediya xadiiska saaxiinka ku yaalay, laa tadurunii kamaa adarat nasaara ciisa bna maryam inamaa ana cabdullaahi wa rasuul, war hooya dariiqii gaalada raacina, war sidii ciise ay u lahaayeen nasaara aabba male iyow aabba markii dambe ilahay baa aabba yidhaahdeen, waliyaadu billah siday ugu xadgudbeen hay ugu xadgudbinaan. Inamaa ana ciise waa ilaah bay ku sheegeen, inamaa ana anigu xun baan ahay cabdullaahi addoonkii ilayo rasuul rasuulkiisii. Marka calaa kulli xaal waxaan uga jeednaa waxaa muhiima qofku inuu diintiisa barto, gaal ka difaaci karimsa diinta. Maanta jihaadka ugu mudan waa inaad luuqaadka gaalada barataa, islaamka difaacda TV soo fadhiisan kartaa, aqoonta maadiga ay maanta la helay shareecada iswaafajin kartaa, riseejada maanta dhacaya oo dhan wax kastoo maanta dhacaya shareecada islaamka soo noqonaya maanta. Nadaafadu intay leg, nebigu wuxuu yidhi nadaafadu waa shadrul iimaan, iimaan kala barhkii saaxiib waxa isku yaala waaba iimaankaynu haysano dhan nadaafada kala barhwa. Wadiga arkay cibaadaba ka ansiximaysa haddaad nadiif ahayn, iimaankaagu haddaanu qalbigaagu haddaad mushrik tahay cibaada ka ansiximaysa, laana nadaafadii qalbigaa maqan. Inama almushrikuuna najasun baa layidhi, nadaafad baa la doonaya xagga ictiqaadka macnawiya. Nadaafadii xisiga haydan la taaban karayni maanta haddaanay kuu sugnayn salaad lagaa aqbali maayo, soon lagaa aqbali maayo.
adoo sooman maanta haddaad naag timaacdo oo nadaafadii aad ku soomanayd aad buriso, miyaa soo laga aqbalaya? Ma kaa burisa ilahay doon xaaskaaga ha noqoto, hadday zina noqotona kaba sixin. Waa nadaafad, waa shuruudi. Salaadii waa lamid, wiisalaan laga aqbali maayo, jinaaba adoo qaba laga aqbali maayo, xayd laga aqbali maayo, nifaas laga aqbali maayo. Soomaalida shariciga oo dhan ba wada nadaafada. Diinta la barto, diintu maanta waxay u baahan tahay in yani maartay si ballaaran aad u barato. Marka qisaastii aynu bilownay xadiis saani wa thalaasuun an Cabdillahi ibn Mas'uud qaal wuxuu qaal rasuulku laa yaxilu damu imri muslimiin, qof sina dhiiggiisu xalaal maaha. Qofkaas yashadu qiraaya an laa ilaaha illa xaq wa jiri illa allahu alamu yaani waani anuguna rasuulullahi rasuulki ilaahay inaan ahay he ilaa bixda thalaasa, saddex jeerun baa dhiiggiisu bixda thalaasa, saddex mid kamid isagoo ku dhaca mooyaane. Athayib ninkii guurka soo maray ama gabadhii guurka soo maray, azani zaniyada noqotay, haddii markhaati lagu helo ama ay qirato waa la dilaya. Waako wanafsu wanafsu naftiina waa la dilaya, binafs nafta kila dishay waayahay. Watariku waxaa la dilayaa kii ka tegay lidiini diintiisa. Almufaar aljamaca qofkii muslimiinta jamaacadooda iyo dastuurkooda iyo dowladnimadooda khilaafay, ila jamaacadii muslimiintu khilaafa kaasna waa la dilaya waayahay. Waa qisaastii saddexda qisaas baa loo dilayaa, midna xad baa loo dilaya. Maxaan ku dhahdaa ninka diintiisa ka taga waxaa loo dilayaa xad, ninka zinaystana waxaa loo dilayaa xad, qofka qof dilana maxaa loo dilayaa qisaas, lana afka lagu dhawaaqo afka intaa kale ah. Alxadiis saalis wa thalaathun saddex iyo soddon bacda salaatamiya saddex boqol istaxisun can Cabdillahi ibn Mas'uud qaala qaala rasuulku wuxuu yihi awalu maa yuqdaa bayna naasi, qiyaamaha marka la tago waxaa ugu horreeya dadka loo kala qisaasayaa waxa weeye yowma alqiyaama fi dimaa, dhiigga weeye. Marka aakhiri ilaahay loo tago wixii cibaadaad ilaahay ah, marka qofka tawxiidkiisu hagaago maxaa ugu horreeya? Waa bihi alcabdu wa asalaa, waa wixii cibaadaada. Ama cibaadaadka dadka bini aadamka u dhexeeya iyana xuquuqda dadka u dhexeysa waxa weeyaan awal maa yuqdaa bayna wa fi dimaa, dhiigga weeye. Marka wayna saa u kala garataa labada xadiis ma khusayaan, midna waa xuquuqdii ilaahay salaada ugu horreysa, midna waa xuquuqda bini aadamka waxa ugu horreeya dhiiggii ayaa ugu horreeya. Marka dad bini aadam dhiigga ka gelin, afkaaga ha ku dilin, lacag ha ku dilin, caloosha ha ka dilin, gacanna ha ka dilin. Waayo waxaa jira dadku intaaba waxbay ka dilaan, qaar baa lacagtii qabiilka usoo ururaya, lacagtaas si rasaas loo siiyo, badda lacagtaa jibisay ninka lagu dhuftay adaa dilay, sababaad ku leedahay. Marka kii sababta la yimi iyo kii xabadda riday iyo kii maxaan ku dhahdaa dhiiri geliyay suldaanka u ahaa, wixiiba maartay maxay noqonayaan? Af ku dhiigle, calool ku dhiigle, gacan ku dhiigle, lacag ku dhiigle, tala ku dhiigle, waliyaadu billah. Iska ilaali. Alxadiis raabici wa thalaathuun xadiiska afaristanaad bacda thalaathamiya can sahli bin abi xatama saali bin abi xatama waxaynu kusoo marnay saxaabigan axaadiistii salaatul khawfka wa xadiiskii maarta saxaabigii warinayay. Qaala wuxuu yihi indalaqa cabdullaahi waxaa tegay cabdullaahi ibnu sahl waa kow iyo nin kale yidhaahdo oo muxayisata ibnu mascuud ilmaadee rumay ahaayeen waa kow ilaa khabeera magaalada khaybara ayay aadeen labadan. Wa huwa yowma idin sulxun maalinta marka khaybara iyo nebiga waxa u dhexeeyay heshiis. Khaybarana marka yuhuudda joogtay nebiguna madiinu joogay, waa inta khaybara oo lagu duulin markii ay joojin waayeen dhibkooda oo fatafaraqa. Markay khaybara gudaheedii galeen bay kala tageen labadan nina waa saxaabadii rasuulka. Oo faata muxayisa ninkii muxayisa la odhan jiray markay kala tageen isaga iyo Cabdillaahi ibn Sahal baa wuxuu u yimi ilaa Cabdillaahi ibn Sahal. Cabdillaahi ibn Sahal buu yimiyo wuxuu yatashaxadu isaga oo ku galgashay fii damhi dhiiggiisii oo meel lagu dilay. Waa ninkii wada socdeen ay naadeerki ruma qatiilan xaalu yahay isagoo la dilay oo maaratay fadafanahu wuu soo aasay ila khaybara iyo in badan baa u jirta iyo madiina shaqays kuma leh. Fadafanahu wuu soo aasay suma qadima almadiina magaaladii madiina kusoo noqday. Fandalaqa waxa israacay cabdiraxmaan wiilkii cabdillaahi ibn sahal la dilay iyo wax muxayisata ninka muxayisa la yidhaahdo iyo wax xuwayisata iyo xuwayisa muxayisa iyo xuwayisa waa walaalo oo waa ibna ilmadeer rumay leeyihiin iyo kan la socdoba. Saddexaasay soo raacay ila nabiga u yimaadeeno fadahaba cabdiraxmaan ibnu sahal walaalkii la dilayno yatakallamu inuu wuxuu doonay inuu hadlo isagu oo arrintii u sheego. Faqaal nabigii baa wuxuu ku yihi kabir kabir, ka weyn ha hadlo, ka weyn ha hadlo. Wasaas
يعني احترام يو حكو جرى الدين وهو مرت أحدث القوم صدح لنن نيسا أو يرع مركاسا فسك توام صيوف فتكلم لبدي ووينا قدام مد وميش بتك يوم حيساها أرنت أنا جوب شو وها بحضلي فقال وحوري نبي مركو أجادي وحكى هذا يعني أتعرفون أتعرفون ما كل عرنا سان إن نكا يهودي دي كدي شيء أو دبلنا وتستحقون ما كم طيسان إنسان سدا قاتلكم كيد كدي لي سيلا ينكو سوق بتو أو مرتي أو صاحبكم أما صاحبك إنسان ما كم طيسان سانو أما لا يدين قصاصه أما دي هاي دين سياري ما كل عرنا سان إن يجو دي كدي لي أو قفكي مركي الرضو يا دي لي لبارو كم كل عرنا سان قالوا حلدين وكيف الزمن نحلف ود عرنا إنه واكو ولم نرى من أننا نركي نقو إلا ميت كي سي سوى ميل دي كشر مرتي كو قلقلنا يعني أرقني واكو قالوا حلو هضبا هدا تادي دين فتبرئكم وحبري إذين نقوانيسا اليهود يهود بخمسين يمينا يهود خيرك كشر كدار إني نينكن ديلين قوبتي لقود دي لي كنتم نينو كم دا ويهود بالا إذين كيني كنتم دارود بكود الرجال كادلين واكو قالوا حلو دين وكيف بأيمان قوم كفار كرمي واي سيبن دارت دو امنينا ساس بيلهدين واي هي مرك النبي مركو اركينا ان ينا دارنين نيمانكي ديلينا اي دارتودي دي كبقين ان بين شيغان فعقل وابحيي هو نينكي مكتيسي وحبيه النبي النبي غابحيي من عند يلتس كبحيي لان اصل كقفك مسلم كاينو ديكيسو هادر نقلو لما اوغلا هدي مركا قفكو سيغو ميل دولة الاسلام تشوكتو وكل انتو عدي دي شيء لقرم وايو عدي مكتب حسين لقرم وايو ويني دولة بحسها هذا هباب كان دولة ده رجال بيت كوب بحيان قفكا انشارن كي عايمس كلاس ما يو هدي قفكو اكسين وكل انتو لاس ما يي فن قفكا دي جي سلقة بحيو وحياة اسلام كلا كيني مكمدي تصوير مك سعودي قاضي عركي مركي دتك حاجة يعني دتك حجاج تي هدي ستير كات دتك انتو دولة سعودي عربية مكتب دوي بحسها لأن قفكا مسلم كلامه وقال مر نبا anyway anyhow in digiisu hadu noqdo ama qofkii never ka u geystay wala raadin hadii la wayna waa in laga bixiya khasnada dawladda laana dadkani waa jamaa'o isagba xoolahiisi iyo ashuurihiisi iyo dalka wax u tar jiray marka qof aan wax tarahayn bulshada kama mid noqon karo isaga hadho markii dhibaato ku dhacdana waa in la kaalmeeyo arurtiisi iyo agoomihiisi waa in la kafaal qaada laakiin maanta inaga siyaasiinteenu ti islaam kana kuma amal falaan تقالدو أي سميسان تي إسلام كان لغا سود ديكتين كما عمر فلان واشايا دين يغا إسكابنا يغا إنا هلاغا مرقاسي وليبا إنتي أغوان تي بابيان با إنتي مريدين حلان با إدين لهذا المان تنو أنغا نو هيسا شمبريو هيسا مرقاسي مارتي إنا بابيان والعياذ بالله وحيلو في حديث حماد ابن زيد فقال رسول كوحولي يقسم ويدارنا يعني خمسون مارتي خمسون كنتون رجل منهم نين يجا كمدوا عقبستين إنه إذا كدي لبا كل عرنا سانو فيدفع بالرمته هو جان كله إذا كدي بيعني كامر قالوا حيل هذا أمر لم نشهد أرنا أن نوقف شو كاين كيف نحلف سوا نقول عرنا قالوا حلف فتبرئكم يهود يهود بأمرك بريء إذا كنا قنيسة بإيمان دار أو بإيمان خمسين كنتر دار رضو منهم يجا كمدا ساك ورما قالوا حيل يا رسول الله سيبا قالوا يا رسول الله رسول كلاهيو قوم كفار قال قال سيمن دارت دوا مننا وفي حديث سعيد ابن عبيد فكره رسول الله رسول كوح وكره استمرك أن يبدل إنه بعد الكدي قدمه ديجيسي هذا الكدي قو سيد رادد با فواداه رسول كوح بحينك ديجيسي بمئة من الإبل قيل بمئة من الإبل بمئة بقول ومن إبل الصدقة قيل الصدقة هاي بيت المالك أيا لقى بحية مكتيسي مركا أصل كمان كمسيرنا واحد لهذا لوس بالله لوس بالله لوس لوس كمان هذا حويان أصل كهدوق في واحد له وين مرخاتي أركاي لك أنا كدي وين القصاصة هدو من الباب اللي واحد له ومسلمين تنا أركيان كوحشي جانا يا مرخاتي بالله ربا هدو مرخاتي وياه كان واحد لوش شكتنا ولا دارنا يا دين بري بساقو نغنيه كسوة أصل كدعوة ده لكن بالكورن لا قلبي أم حال قد جاي دارتي وحلسينيك وحشيني وايو لوس باكرة صار هاللوس كمعنى ذو حويان إن لبقى بيلبا علا لبدي قبيله علا
baa nin labadii qabiil colkahaa ka mid ah baa neef xoolaha ka lumeen. Neefkii buu raadiyey, qabiilkii kale ay colka ahaayeen meeshoodii buu tegey. Ninkii oo meyda baa meeshii laga helay. Wasan imiko kale Khaybara iyo muslimiintu, yuhuuddii Khaybar degan iyo muslimiintu col bay ahaayeen, laakiin hudno ayaa jirtay. Labadii muslimiinti markay galeen raggii nebiga colaadda u hayey yuhuud badan baa laga soo saaray Madiina. Reer Banu Qaynuqaa baa ka mid ahaa, reer Banu Nadiir baa ka mid ahaa, yani reer Banu maxaan ku dhahdaa Qurayda ayaa iyana dhici doonta, iyo reer Khaybaraba iyana cagtaa la marin doonaa. Laakiin laba qol oo hore yuhuud oo Madiina deganaa baa nebiga isku dhaceen oo dhulkoodii laga soo saaray oo qaar laga laayay. Nimankana Khaybaray wada joogaan, saxaabadii rasuulkuna waa yimaadeen, colaad baa jirta inkastoo hudno ay jirto. Marka markay saxaabadii ay kala tageen, nimankii nebiga colka ahaayeen baa ninkii dabagalay way dileen. Arrintaa Khaybar ka dhacday, qabaailkeenana maalmo bay ka dhacdaa. Marka qabiilkii, labadii qabiil ee colka ahaa, ninkii qabiilkii kale markii maxay fahmayaan ilaa col bay ahayn reerkee, in ninkoodii uu qabiilkani dilay maxkamadda Islaamka. Qolada markaa ninkaa ku dacwoonaysa marka la aaso, xalanayaa ninkii idinka dilay, xunayaan reerkan baanu col ahayno, colaaddaasaan oo dhexayso colaad daahiro iyagaa dilay. Marka waa loo yeedhaya labadii qabiilba, min konton nin baa looga yeedhaya. Nimankii marka ninka sheeganaya baa la odhanaya, ama dadka sheeganayay, ma ku dhaaranaysaan konton wale si magti nimanka la idinku xukumo? Maxaa dhaarta siiyey? Leanna oo ziyaada ah, ziyaada haystaan, leanna nimankana col bay ahaayeen, ninkiina dhexdooda lagu dilay, cid kalena lama filayo inay disho iyaga mooyaane. Marka adigu hadda waxaa konton dhaarood inaad run sheegayso ma ku dhaaranaysa? Hadday dhaartaan waa loogu xukumayaa, hadday dhaaran waayaan kuwii baa la odhanaya isberi yaala inay ninkaa dhexdiina laga helay colaad daahira labadan idin dhexaysay inaydan dilin. Haddayna ka dhaartaan, marka ninkii waxaa bixinaya muslimiinta ayaa dhiiggiisa bixinaya, waana sida nebigu sameeyey sallallahu alayhi wasallam. Alxadiisu khaamis wa thalaathuun, xadiiska 50-aad bacda 300, can Anas ibn Malik radi allahu anhu anna jaariyatan, buuri gabadh jaariyada addoon baa wujida waxaa la helay ra'suhaa madaxeediyo marduudun marduudan, waxaa la helay madaxeediyo marduudan, yacnihi la burburiyey, madaxiyadii la bashaaqiyey ayaa la arkay. Bayn alxajarayn, laba dhagax intuu isu dhigay baa nin baa maratay intuu madaxeedii laba dhagax u dhigay buu bash kaga siiyey. Faqiila, waxaa lagu yidhi iyadoo markaa naftu kasii baxayso, facala hadaa bika, yaa kugu sameeyey? Way hadli kar weydiin. Markay arkeen inay hadleen baa la yidhi ma fulaan baa, xataa dukira yahuudiyo ilaa la sheegay ninkii dilay oo faawmaad bira'siha, markii kaa la mariyay tiri kaasaa dilay, waa dadkii markaa laga baqayay inay dileen, oo fauhda yahuudiyo, ninkii yahuudigaa baa la saartay, oo faactarafa waa qirtay, oo faamara nabiyu, nebigu wuxuu amray an yuradda ra'suhu, madaxiisa in la burburiyo. Bayna alxajarayn, ficilku ku dilay ficilkiisa baa lagu dilay. Ilaahay baa qur-aanka wuxuu yidhi wain caaqabtum bimili maa cuuqibu, wain caaqabtum wain cuuqibtum facaaqibu, bal hadday dhib idiin geystaan facaaqibuu ciqaaba, bimili maa cuuqibtum, wixii laidinku ciqaabay. Hal jazaa, ilaahay wuxuu yidhi wajazaau sayi'atin sayi'atun wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Marka qofku sidii kama tadiinu tudaan ayaa lagu dili, faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimili ma ictadaa calaykum, marka sidii baa loo dilayaa. Lidaalika saddexda madhab, marka madhabka imaamu shaafici laga reebo, waxay qabaan qofku hadduu wax dilo sidii wax dilo in loo dilo, hadduu dhagax kaasoo tuuray, hadduu seef kugu dilay, hadduu xabad kugu dilay. Laakiin shaaficidu waxay qabaan in qofka seef lagu dilo. Waxa weeyaan asalkuwa kaa weeye. Qaala sarkashi, maya, waan khaldamay. Madaahibta madhabka xanaabilada oo qura ayaa maaratay qaba, maaratay qowlkiisa mashhuurka ah. Marka wuxuu yihi imaamu sarkashi wuxuu yihi waa asaxu daliil, wa madhab maaratay cumar ibn cabdilcaziiz, in qofka wuxuu ku dilay wax lagu dilo. Wa madhab aimatu thalaatha, imaamu malik iyo shaafici iyo imaamu maxaan ku dhahdaa axmed iyo abu sawr, xanaafta qaba in seefun lagu dilo. Laakiin sida mashhuurka madhabka axmed laftiisu waa in seef wax lagu dilaa, laakiin
waxay deliishtaan xadiis daciif oo la qawada ilaa bisayf. Iyo imaamu maxaan ku dhahdaa qowlka imaamu axmed iyo thawr ay isku raaceen qofku maaratay kama tadiinu tudaan, sidii lagu dilaa baa lagu dilaya. Xadiiskan ah lama dili karo qofka seef mooyaane, waa daciif weeye, waa daciif. Alxadiis saabic wa thalaathuun, xadiiska 7 bacda 300 can abi hurayra 237 can abi hurayra qaala, wuxuu yidhi abu hurayra radiallahu anhu, lamaa fataxa allahu alle markuu u furay calaa rasuulihi maka, nebigu markuu maka furtay, qatala way dishay hudayl niman kale dhahda, baa rajulan bay dileeno min bani leyth, hudayl baa nin reer bani leytha dishay, biqatilin maxay u dileen, hudayl baa waxay dishay nin reer bani leytha biqatilin, waxay u dileen mid hore oo laga dilay, qatiilkaasoo kaana lahum, ay hudayl maxaan ku dhahdaa ka tirsanaysa bani leys fil jahiliya. Macnaha hudayl baa waxay aaminsanayd nin hore looga dilay waqtigii jahiliyada inay leyth dishay, kaana lahum fil jahiliyada, intaan islaamka aanu adduunka qabsan. Marka markii nebigu uu maka yimi ayaa way ka gaadhsiiyeen, marka hudayl baa ninkii u aartay, ninkii laysbay ka aarsadeen. Faqaal nabi nabigii baa istaago, faqaal wuxuu yihi ina allaha qad xabasa, ilaahay wuu xabisay, ina allaha qad xabasa ilaahay wuu xabisay, can makata maka alfiila, tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, ee nimankii amxarada hawateen ilaahay baa ka xabisay. Wasalada calayha rasuulahu, laakiin rasuulka ilaahay waa nabi maxamedi iyo walmuminiina muminiinta maanta markay soo duuleen. Wainaha lam taxila maratay liaxadin kaana qabli, qof aniga iga horreeyo maka gudaheeda inuu ku dagaalamo dhiig ku daadiyo loo ogolaana ma jirin. Walaa taxilu, xalaalu maaha maka inuu dhiig ku daadiyo liaxadin bacdi, qof aniga iga dambeeyaana ilaa qiyaama. Wainamaa uxilad lii, aniga waxaa lii xalaaliyay saacad oo minhaarin, inaan shirkiga iyo xumaanta iyo gaalnimada aan ka sifeeyo. Wainaha saacatii haadihi xaraamun, imaka oo asnaamtii la dumiyey dadkiina islaamnimadii laga aqbalay saacaddan laga bilaabo, xaramka ilaahay qof dhiig ku daadin karaa ma jiro, waa xaram. Laa yucdadu shajaruha, dhirteeda lama gooyo, walaa yuqtalaa khalaahwa, dooggeeda ama daaqeedana lama guro. Waa kow. Wainamaa maarata haa wuxuu yidhi haa walaa yuqtalaa khalaaha, yacnii geedgaabka ku yaalla ee dareenta iyo hiisha iyo waxaasna lama gooyo. Tore waa dhirta, tadabana waa geedgaabka. Walaa yucdadu lama jaro ama lama maaratay lama goosto shawkuha, qodaxdeedana lama soo gooyo, dhirteedana qodaxda caleentiina waa lamide lama soo jaro. Walaa tultaqadu lama qaato saaqidatuha, wixii ku lumay xaramka ila dadkii adduunka amniga ahaa oo dhan maaratay ayaa ilaahay aamin buu ka dhigaya. Walaa tultaqadu lama qaato saaqidatuha, wixii ku lumay ilaa limunshidin, mid yacnihi isagu munshid ah oo sheegaya waraalaabaan helay yaalahay, waraalaabaan helay yaalahay, ilaa limushid, mid isagu sheegaya inuu alaab helay oo dadka u sheegaya isagoo calaamadii qarinaya. Waman qutila, hadaba ninka laga dilo, waman qutila lahu, ninka laga dilo qatiilun fahuwa bikhayri nadarayni, laba umuurood kii u khayr badan buu qaadanaya, fahuwa bikhayri nadarayni, laba aragtiyood kii u khayr badan buu qaadanaya. Imaa an yaqtula, ninkii wax ka dilay inta loo keeno inuu qisaasto, wa ima an yuadda, in maaha ee magtii laga bixiyo qofkii laga dilay magtiisii. Faqaama wuu istaagay rajulun, inoo min ahli yaman, nin reer yaman aa istaagayo, yuqaalu la odhan jiray abu shah. Faqaal wuxuu, yaa rasuulla rasuulki ilaahu, oktubu lii khudbadan fiican, halay qoro, halay diiwaan geliyo. Faqaal nebigu wuxuu yihi rasuulka sallallahu calayhi wasallam, oktubu maaratay liabi shah, ninka la dhaha abi shah u qoro khudbada, oo qora. Suma qaama cabaas ibnu cabdimudalib baa istaagay, waa adeerkii nebiga. Faqaal wuxuu, yaa rasuulla rasuulki ilaahu, ila lidkhira, dhirta aada xarintay iyo khalaaga. Khalaagu waa marka waxyaabaha geedgaabka, idkhulkna waa geedgaab, waa caws dameer oo kale bay culimmadu ku fasiri jireen. Faqaal wuxuu, yaa rasuulla rasuulki ilaahu, ila lidkhira, geedka caws dameeraadka culimmadu ku fasiraan idkhirka kale dhaa mooyaane maaratay kaa nooda. Fainaa maxaa yeelay, najcalu waanu ka yeeli hu idkhirka fii buyuutina, guryahaygaanu ku dhisanaa oo dhaxantaanu iskaga celinaa. Guryahoodu carshaan bay soo guraan ayaa dhoobo ay ku marin jireen, sida inaba carshaanta u samaysano. Waa kow. Way marka buyuutena guryahayaga u baahan, wa qubuurina qubuurahayguna way u baahan yihiin, oo dadkaa lagu aasi jiray, oo marka lebenka lagu dhiso luxudka ayaa meelaha daldaloola laga gelin jiray, wa qubuurana ayaa u baahan yana. Faqaal rasuulku wuxuu sallallahu calayhi wasallam,
إلا لدخرة جيت كيدخر كمو يعني مركا كاوا الله أقلادي النبي صلى الله عليه وعلى الله وسلم مركا ينا واساس وي الحديث 38 حديث كستيستونات بعد 300 عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه عمر أنه عمر استشار ولا تشهد الناس صدتك في مرت في إملاس المرأة في إملاس المرأة قبل دي مركي إلما إسكا صوت ورطه في إملاس المرأة قبل دي محان كورا دا إسكا صوت ورطي إلمه أيا وكالة تشضيو فقال وحكويري مقيرة من شعبة عمر بن الخطاب عجائبها وحكى ستور دا أصحاب دي سوكيوري جل محايد اللطح محني بوكيري مركو داعون كورا عيسا كورونا وكالة وكي صحاب دي سوكيوري فقال مقيرة من شعبة صحابة دي كميدة باوي أيا يمي وحوري شهيد ونقبتو كأها النبي النبي صلى الله عليه وسلم قد حكمي فيه المها صدع بقرة قرة قرة مرت بقرة عبد إن المها أورك كصدع قف كي سوري دي إن لجو حكمي قرة عبد أدون وتشجيس عدا أو أمتين كعدان كم حاله جذا يعني دتك هو يكفل اللي بدينهن حيوان كله مرك عضون أما هم دو بذا ما عضاده دا ما دام وقفي وكخير بدين هاي حوالها كله ليس سيو يعني عضون دلالة هي أما جوار دلالة سا وهذا اللي نقنوا له هاي مرك إنه ما دو يهي إنه عضان يلوك اللي يجمعي واي هاي علم هذا ما أنت عضون ما متشرين وحي علم هذا فوق هذا كل قيمة يعني عضون كام مرتي شان هذا جيله أيلا قبل حنايا فقال وحوري عمر بن حكودي لا تأتين إيك أنت وإيك أنت بمن مد مقيرة لك عليه بمن مد لك عليه يشهد كومرك فر معك أدي عمر ساسوا ما أنتي استدانك عبد الله المقيس أبو موسى الأشعري أنت صاجر جراعي صدق جير مركود كويتي بس كان نقضي ويقولوا ما أبو موسى اللي هو كيس كان نقضي وكان يرب حاضر النقطة وكير صدق جير من عمره رضي الله عنه عن إذا كويتي سمر كذي مغلوي دي وأنا سكلابت لأن الرسول كان أمري وكيل الله كالي عيد كومرك فرتا دي كلا ترابلوت كجتا وكي انسارو تجي مركا سوا حيلا دين كان نوغوير با كومرت ايا ايا كومر خد فرايا ابو سعيد الخضري ابو سعيد الخضري اي سو رعيا مركا سا وكي مرخا تجي وكي يلي انتو وروري انتا السوق يدا العاق تكو روسنا اي واني قيد نافت مركا اما كومو كويلو ان اي المها علوش اللي جسور ده أما هو يديها سور ده أما قد خوف كلا نبر كله فتح سور دي إن أدون أما أدون لا بد أصلا علم ده حيران وعشان هلا ده جيل لك هالي قول فقال لا تأتي النبي مش يشد عد مرة كفر يسأل لك هالي معك إني بقصد فشهد معه وحمر كفر محمد بن مسلمة أصحاب جليلها وانسارها الله أكبر وانكي جماعة قال هذا النبي قال يهودي ما قال هذا اللينشري نكي محام كل هذا بروح لبناية نكي سود لي ويجي مرتي نكي قرآن كليدي سجابها مرتي جبتي وطاقت العياذ بالله مرك أصحاب جلبها مرك عمر الخضاب يعني ساس به أصل كده مرك معنيد محوية عرنت كوسا أبسن قبلها أي مكواح جري الدور بدن انتهى المسألة ذاك بحن والمهس كسور ده فقه الم قف بني آدنا أو إلى هاي أبو ري أو عن وح الله هيسن ضرورة إن لسورة دوا علمي مرك الله بهرب الله قبيا علمه مرك وقاره صدح أفرتن اللي نبغى كده أفرتن وديك أفرتن عدب نقلية صدح لا أفرتن وبقول لا تنهبين ملك بيلها ودرا روح دبا لو افصمه المها سيمر كو نولاده كغدال افك هدي وسوريدو مقبال بو يلني مقتا سبحين ونس شن هلا دين ونس الا ادوم ما جيران واي هو يدي اورو انه تدو بلودا ما سديت بلودا ما سيال بلودا با قف نبر كو دفت علمي با سو دعاي علمي وو خدلت مركان وا بقول هلا وقف وين كاس مرك قارك نوين ولا عذاب مرك قرة يقف لما يسترني ساسي مكتدوك لدوانت إسقوا أم بقولك يلا تنكي هبين قارين
ayaa la soo riday. Culimmadu waxay qabaan aqwaashooda, horta waa xaaraan. Ilmuhu isagoon 400 gaadhin, iyo isagoo 400 gaadhay, iyo isagoo ka weynaaday saddexda jeerba, hal mar baa la soo ridi karaa. Waa goorma? Waa marka hooyadu uu xanuun critical uu ku yimaado, oo dhakhaatiirta yidhaahdaan hooyadani ma umuli karto ilaa marka nafteeda si loo badbaadiyo. Laba nafood baa la badbaadinaya, naftii ilmaha iyo naftii hooyada. Kee baa marka labada mutaqadima, kee la hormarinaya? Nafta hooyada la hormarinaya, lan hooyadu oo jira oo intifaac leh, laakiin ilmahan uurka ku jira inuu noolaan doono oo uu noqon doono waxa ku jira belki. Marka labadaa kee la horeysinaya? Nafta hooyada la horeysinaya. Marka ilmahaas daruuradaasi hooyada loo badbaadiyo, marka waa daruuro. Intaa waxaan ahayn lama ogola, lama ogola. Lidalika dad badan baa marka ay tagaan isbitaalada, dhakhtarku wuxuu ku odhanayaa ilmahan aad sidaa uu nool yahay, laakiin waa mushawah, waa mushawaho, ama gacan buu leeyahay, ama lug, ama madax, laba madax buu leeyahay, makaa soo ridaa? Waa mamnuuc, lama soo ridayo. Waa inuu dhashaa, ilaahay baa abuuray, halkiisa ha ugu tegin, dembi ha gelin. Qofka qof dila waxa weeyaan, waman yaqtul muminan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiha waqadiba allahu calayhi waacadda lahu cadaaban cadiima. Waayahay ilmihii isagoon abuurmin oo 3-4 gaadhin, haddii gabadhan yar ay uur yeelato, waa teenage, ilma ay walaalayihiin oo kale bay bornografi wax daawadeen, walciyaadu billah. Caruur markaanay diin lahayn, qoysaska qaarna ay dad kharriban yihiin, way dhici kartaa, waanay dhacday. Labadii ilmood yaraay ay walaal ahaayeen baa waxaa la ogaaday intay isu tageen in inantiirada uur qaaday, walciyaadu billah. Inta aanay marka ilmahaasi aanu noolaan oo aan naf la gelin, maadaama dad maxaarima ay isu yihiin, dad maxaarima maadaama ay isu yihiin, ama inantii baa la kufsaday, xoog buu ku kufsaday gabadh yareed. DNA baa laga qaaday, waxa lagaaday gabadh inay markiiba conceive tahay oo ay martay uraysay. Intaan naftii lagu afuufin, iyana culimmadu waxay yidhahdeen waxa bannaan in qofkaana laga soo rido, laana waa wax sharciyan aan sharci ahayn, oo maxaan ku dhahdaa budcigeedii maartay xoog lagu xoogay, tanna waa wax jahli iyo caruurnimo iyo masiibo ku yimi, waa kufsi oo kale un, walciyaadu billah. Marka kaasna inta aanu marka ilmihii aan lagu afuufin ruux, waa in laga gaadha. Marka umuraha intaas baan ka odhanayaa, wallahu aclam wa axkam. Wuxuu yidhi sheekhu alxadiis 39 bacda 300 399 can abi hureyra qaal iqtatalat imraatani, laba dumaraa isdilay, oo midi hudayl tahay, oo faramat way gaday, faramad way ku tuurtay, ixdaahumaa, labadii dumaray ree hudayl, mid baa waxay ku tuurtay alukhraa tii kale bixajarin dhagax, kadibna faqataladha way dishay, wamaa fii badniha, wixii uurka ku jirayna way dishay, gabadh uur leh bay dhagax ku dhufatay, iskureer bay ahayn. Faqtasamuu, way usoo doodeen, ila nebiyi, labadii reer ee labada dumara kala dilay ayaa nebiga usoo dooday. Faqadaa nebiyu, nebigu wuxuu xukmiyey anna diyata janiinaha, gabadha ilmihii laga dilay horta janiinkeedu inuu yahay quratun, adoon martay oo cabdun ah, adoon inuu yahay, aw waliidatun, ama adoon inuu yahay, ama waa dhadig ama waa lab. Laakiin haddii maanta waliide la waayo, waa 5 halaad oon idiin sheegay. Waqadaa martay bidiyati mar ah, diyadii maradana waxaa lagu xukumay calaa caaqilata 50 halaad, oo gabadha iyo 5 halaad oo ilmihii uurka ku jiree ayaa loo xukumay reerkii laga dilay. Maxaa xoolaha ayaa qaadanaya? Warathaha, waxaa dhaxlaya xoolaha laga keenay, waxaa dhaxlaya ilmaheeda iyo iyada diyadiiba, waladaha ubadkeedu dhashay, iyo oman macahum, ciddii markaa xigta, ninkeedii iyo caruurteedii iyo aabaheed hadduu joogay iyo hooyadeedii, ila dhaxalka waa la kala leeyahay, kuwaasaa dhaxlaya. Oo faqaama, waxaa istaagay xamlu ibnu naabiqa, nin xamlu ibnu naabiqa la odhan jiray, oo odayaasha reer hudayla alhudaliya, oo weliba kuwa maqta bixinaya baa istaagay, golikii istaagay xamlu ibnu naabiqa alhudali. Faqaal, wuxuu yahay rasuulullah, kayfa aqrabu,
sidee baan umagu uga bixinaynaa? Ma laa sharib walaa akala walaa istahalla. Hadal sajc iyo see gabayga ah, ayuu yidhi. Kayfa aqrabu, see baan ugu gashiyoobaya, see baan gashi uga bixinaya. Ma laa shariba, midaan waxba cabin, urka ku dhintay, oo walaa akala waxba cunin, oo walaa nadaqa aan hadal, oo walaa istahalla aan dhawaaqin, istihlaalku yani cod aan samaynin. Famithlu dalika buu yidhi, kaasoo kale yudal. Famithlu dalika, kaasoo kale yudal, hadru baa laga dhigaa. Faqaal rasuulkii baa wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, inama hadihi kani, wuxun buu kamid yahay min ikhwaan lukuhaan, kuwa kuhaanta heshaya diintu ay warka beenta afka ugu qabato, ayuu kamid yahay rasuulku yidhi isagoo ridinaya. Min ajli sajcihi, gabaygan uu leeyimi sajcigii wuxuu isku aadaadiyey, alladii sajaca kanuu tahay, ayuu nebigu u jeedaa. Ila dadka qaar baa maarata shaydaanku carabkooda ku shaqaysta oo xaqa ku duudsiya waxa meel rag nimanka gabayaagii qabaylka isku dira. Qabiilkii gardaraa buu intuu gabay u tariyay uu ka dhigaya inay gar leeyihiin, markaas dadkii leenaya waa sajci. Ibliis baa waxa carabkiisa maarata soo geliyey. Alxadiis soo albaracun bacda 300 240 weeye, can ibraahim xuseyn ana rajula, nin baa cadda wuxuu qaniinay yada rajul, nin kale gacantiisa. Markii ninkii la qaniinay baa gacantii buu kasoo dhuftay, fanazaca wuu soo dhuftay afkii wuu cunaya, cunidii wuu cunaya, ilaa ninku ma adkaysan kare afkii buu gacantii kasoo dhuftay. Oo fawaqacad marti thinyatahu, labadiisa dhoolood baa dhulka soo, labadiisi iligee dhoola buu dhulka soo dhigay. Oo fakhtasama, way u doodtameen labadii nin ila nebi. Oo faqaal nebigii baa wuxuu yihi, marka ninkani muxuu ku doodayaa? Wuxuu ku doodayaa labadaydii ilig baan ka rabaa, iligina waa 5 halaad, 10 halaad oo geel haysiya buu leeyi. Faqaala wuxuu yihi nebigu, yacud miyuu cuni axadukum midkiin akhaa walaalkii, kamaa yacud siduu u cuno alfaxlu awrku, siduu awrka u cuno u daaqo ee u qaniino, miyuu walaalkii cunayo qaniini walaalkii? Idhab buu yihi, tag buu yihi, laa diyata lak, diye ma lihid buu yihi. Waxaa doonaysa buu faraha markaad cuntay inuu afka u daayay laad madhiso, waynu kaa soo saaraa. Lidaalika waxay dhahdeen addararu yuzaal, qof hadduu ku qaniino ila wa xanuuna ila xaqbal inuu ku qaniino, soo ma waynaad ka soo dhufataa. Dhufashada aad isku difaacayso wax alaala wax kugu raacaya ma jiro, hadday ishu ka soo dhacdo iyo hadduu iligu ka soo dhaco iyo hadduu garku gooyo hadduu dhintaba waa hadrwi. Maxaa yeelay addararu yuzaal, dhibka waa la zuulinayaa. Qofkii dhibka abuuray, dhibku abuuray si loo zuuliyo wixii ku gaara isagaas u qaba. Nebigu hadr buu ka dhigay sallallahu alayhi wasallam, saas weeye. Marka alxadiis xaadi walarbacuun bacda 300, xadiiska 140-aad 300 ka gadaal, can ilxasan ibn abi lxasan wa xasan albisri albisri qaal, wuxuu xadasanaa jundub baa noo sheegay fi hada almasjid, masaajidkan baa jundub wuxuu noogu sheegay, waa xadiiskii rasuulka ah, waa saxaabigii rasuulka ah. Wamaa nazina minhu xadiisan, axaadiistu noo sheegay inay waxba kamaanaan ilaawin. Wamaa nakhshaa ka biqmayno an yakuuna, inuu ahaado jundub ninka la yihahdaana kadaba calaa rasuulillaah, saxaabigu inay rasuulka ku been abuurtayna uga biqimayno sallallahu alayhi wasallam radiyallahu anhu. Qaala wuxuu yidhi jundub, qaala rasuulka anigu yidhi sallallahu alayhi wasallam, kaana fi man kaana qablakum, kaana waxa ahaa fi man cidii kaana ahaatay qablakum, idinka idinka horreysay, rajul, nin baha bihi ay ku sugan tahay jurxun, nin dhaawac uu ku sugan yahay jurxun, oo fajazica, ninkii dhaawaca jihaadka uu kasoo gaaday baa argagaxay, wuu adkaysan kari waaye, iimaankiisuna daciif u ah. Fa akhada sikiinan, midi buu qaatayo, fa xaza, wuxuu jaray biha, midida wuxuu ku jaray yadahu gacantiisa, xididkaa maarata halbowle ah, xididada halbowle ah ee maarata gacanta buu mid gam ka siiyey. Famaa raqaa, isma taagin, famaa raqaa, isma taagin, addamu dhiiggii, ila wadnihii dibadda u shubaya dhiiggii, xataa iyo maata u dhintay. Qaala allah, dhiigbaxii u dhintay la isagaas dilay ayaa, qaala allah alle, wuxuu ku yidhi cabdii, addoonkaygii, baadaranii, wuu igala degdegay binafsii, naftiisa anoon oofsan buu isagu sababtii dilka la yimi oo naftiisii gooyey, xaramtu waan ka xarimay, calayhi gudsa aljanna. Lidaalika qofka suicide sameeya ee istilaa waa gaal, hadduu gaal yahay, ila gaaladu maal walba istilaan, gaal waa gaal. Marka isagoo walba naar ku jiray ayaa naartaa lagu sii kordhin, hadduu muumi yahay ka war, hadduu xalaashado inay u bannaan tahay inuu isdilo, hadduu aaminsan yahay inay xalaal u tahay
diintii uu ka baxay, waanu gaaloobay. Ilaahay wuxuu xarimay buu xalaashada dilkaa uu isdilayna isagaa naartiisu la degdegay. Isaga gaalkan hadduu gaal ahaa, hadduuse muumin ahaa oo aanu xalaashan sida ninkan oo kale, ilaa ilaahay baa yidhi cabdi addoonkaygii baadaranii binafsi, ninkuna muslim buu ahaa. Markaas dembi kabiira buu ku dhacay oo kufrun duuna kufr buu ku dhacay, lan xaadis badan baa sheegaysa qofka isdilaa inuu camalkiisu kufri yahay. Marka kufriga laba gaalnimadii weyneed bay noqonaysaa, haddaanu xalaashanna waa gaalnimada yarayda, waa dembi, waa min alkabaair. Marka ilaahay muxuu yidhi xaramtu waxaan ka xarimay caleyh guudkiisa aljanna jannada. Macnaha hadduu muslim yahay oonu xalaashan ilay diinta gaalkun baa laga xarimaaye, wuxuu ujeedaa sayaquumu fi nnaari muddatan dawiila, yani ciyaar ciyaarka ka soo saari maayo weeye naarta, waayo jannada usoo geli maayo si fudud waa hadduu muslim yahay. Haddii kalena waa nin xalaashadayo dee marka gaalnimo ku dhinta. Marka labada tafsiir waa labada tafsiir, lana ilaahay baa yidhi xaramtu calayhi aljanna. Inta badan yaa jannada laga xaribaa nin gaala, marka waa hadduu xalaashaday. Haddiise aanu xalaashan maxaa lagu fasiraya? Waxaa lagu fasirayaa inuu naarta muddo dheer joogi doono, na jannadana muddo dheer uu ka maqnaan doono. Wallahu aclam. Xadiiska laba xadiis baynu horan manaya, mise afar xadiis baynu horay intii aan ku talagalay. Kitaabul xuduud kanna waa xadkii, waynu soo marray xadiis oo dhan, qisaasna waynu soo marray, xuduudana qaar baynu kasoo marray. Alxadiis thani walarbacuun, xadiiska laba iyo afartanaad bacda 300, can anas ibnu malik qaala wuxuu yihi qadima annaasu baa yimi oo min cukal, niman cukal qabiilka ka tirsan baa yimi, aw maratay curayna ama qabiilka cukal ama curayna mid bay ka mid ahaayeen, waa sheeku raawi oo almadiina nebigaan waanu islaamanayo de nebiga u yimaadeen, waxay ku xanuunsadeen marka fajdaw almadiina madiinay ku bukoodeen. Hadii jir qofku markuu magaalo ku cusub tago wuu xanuunsadaa, lana viruskeedii wixii la qabsan maayo. Faamara allahum nebigu wuxuu amray annabiyu, faamara wuu amray allahum iyaga annabiyu, markaan xanuunsaday geela sekada ee dhalay caanahooda ha la siiyo. waamarahum wuxuu amray nebigu an yashrabuu inay cabaan geela kaadidiisa iyo waalbaaniha caanisa laisugu daro. Manaa nebiga waa loo waxyooday. Nimankii wuxuu yidhi nimankan xanuunkan magaalo joogu uu ku dhacay viruskan iyo waxyaabahan bay-ada wabaaga bay-ada maaratay daraaddood la xanuunsaday geela horta u geeya, caanaha geela dhalay ee weliba qaalma ah iyo kaadida intaas ugu dartaan siiya way ku dawoobayaan buu nebigu yihi sallallahu calayhi وعلى آله وصحبه وسلم. فانطلقوا مركا وي تاغانو عاني يي بالا اسكو دراي فلما صحوا مركي بوكسدين الي ولي وخي لا جوغان جيلي نبيغا يي امه النبيغا قتلوا وي ديلين راعي النبي ربادي مكتوبه مصيبه انا ارمانتا خولي نوغو دوي راعي جي جيل النبيغا هي يي مسلمين تبي ديلين وسط مرت وسط اقو وخي كحيستان النعمه جيلنا وي كحيستان. فجاء الخبر وركي با ويمي fi awal nahaari geelinkii hore bal nimankii geelina dhacee dadkiina laayi. fabacaa fi aaarihim fardooleydii nebiga dheeraynaysa baa laga daba diray. falama irtafaca nahaaru markii maalintii ay kor noqotay baa jiia bihim lala yimi dhammaantood. faamara waxaa la amray bihim iyaga, faamara bihim baa la amrayo ili xad baa loo leynaya. maxay sameeyeen? waxay sameeyeen dadkii bay laayeen, maalkii bay dhaceen, ifsaadna way la yimaadeen. ilahay qur-aanka muxuu ku yidhi innamaa ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا رسول كيسة يا أرضا مسلمين تفسهادين إياه ومسلمين تنتهوا سوقاتان لا يددك حكم قدوة محاي محكمة ده وأن يقتلوا إلا الله أن يقتلوا إلا الله هذي وحلايين حولين أردعين فسهادنا لي مادين واكو واكو أو يسلبوا وإن لسا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف قعمها هي اللغة هذاني وإن قعمها هي اللغة على شراسيس دافة هدي أنت منا أنا سمين حولنا ما يدين عندنا ما يدلين لكن وحال أركيين أي مارتي قول قولين أو يسو تجان أو ينفوا من الأرض مركب ولا marka nebigu muxuu sameeyey kuwani intiiba way sameeyeen. marka maxaa la yidhi faamara waa la amray bihi faqudicad aydiihim cagahoodiiba waxaa la jarjaray gacmahoodii waarjulihim lugiina waa laga jarjaray min khilaafin ilaa waxbay dhaceen
waana la dilaya. Wasumirat acyunhum, indhahoodii baa masaabiir lagaga soo saaray. Waturikuu fi lxara, kulaylkii 50 celsiuska ahaa kulaylkiibaa lagaga tegey maarta. Yastasquuna, iyagoo na waraabiyay oo falam yusquun, lama waraabin. Qaala abu qilaaba, maxaa yeelay abu qilaaba wuxuu yihi, fahaulaai kuwaasi saraquu, maxaa xukunkan ugu dhacay, saraquu waxbay xadeen, oo waqataluu way dileen, oo wakafaruu way gaaloobeen bacda iimaanihim, oo waxaarabu llaha, ilaahay bay la dilayay rasuul rasuulkiisa. Intii dembi la geli lahaa intiiba way galeen, way gaaloobeen, way dagaalameen, dad bay dileen, xooli bay dhaceen, arladii bay fasahaadiyeen. Abaalkoodu waa maxay kuwaas? Ma in dadka sida gaalada inta lasoo kaxeeyo, jeelasha la geliyo, kuwii ay dileen ee xoolahooda ay dhacayeen intay nool yihiin, ma in lama masruufo? Oo dabeedna markay jeelasha kuwa loo galana caruurta farxumeeyaan, oo dabeedna fasaadkoodu adduunka u noqdo? Maya, ilaahay cadaaladiisa qur-aanku kusoo dejiyey, waa laga takhalusaya. Laanna waxa weeyaan nimanka lasoo dhaweeyey, ee la daweeyey, ee geeli la geeyey, ee wax walba sameeyey, abaalkooda ilaahun baa yaqaana. Ilahay baana saa ku xukumay, ilaahay baana maartay xukunka ugu mudan, cid xukun maartay wanaagsan qabata waayahay. Alxadiis saalis wal arbacuun bacda 340 an cubaydillaahi ibnu cutba ibnu mascuud wasaxaabigii waxa weyaan waa taabicigii jaliilka ahaa, can abi hureyre wuxuu ka wariyey, iyo zayd ibnu khaalid aljuhani, labadaa saxaabi wuxuu ka wariyey radi allahu canhuma, qaala waxay yihahdeen labadaasi, ina rajula min alacraabi, nin reer baadiya baa ataa rasuullahi rasuulka u yimi, faqaal wuxuu yihi, rasuulla rasuulka ilaahiyow, anshuduka allaha, ilaahay baan kugu dhaariyey, ilaa qadayta baynana, ilaa qadayta waad nagu kala xukumi, baynana dhexdeeda bikitaab illaahi, isagii qofay siisteen buu kitaabka ilahi nagu kala xukun. Faqaala alkhasmu alaakharu, kii kale ayaa wuxuu yidhi, wahuwa afqahu, kan dambaana labada ka fiqi badnaa minhu, ka hore ele kitaabka ilahi nagu xukun. Baa wuxuu yihi, nacam, nagu kala xukun buu yidhi. Oo kala xukuno baynana dhexdeeda bikitaab illaahiyo, waadan lii aan hadlo, ila waa ninka aqoon badani, aqoontu mugti ciyaar ma, haddii kale uu soo heshiin laha marka hore, laakiin inuu isagu wax xaq leeyahay boogi. Faqaala wuxuu yihi, nebigu wuxuu ku yihi, faqaala nebi, nebigu baa wuxuu yihi, qul dheh, sheeg bal. Wuxuu yihi, inabni inankaygu kaana wuxuu ahaa casiifan, mid dhoobi u ah oo u shaqeeya, calaa hada, ninka wiilan dhalay baa ayuu xooluhu raaci jiray, oo fazana, wiilkaygii baa wuxuu ka sinaystay bimraatii, xaaskiisii. Marka lagu yihi raggii dumarka yay khaali isu noqon, xadiiskiina hawa hor ka warramayna nebigu muxuu yihi, laa yakhluwana axadakum bimraah ilaa washaydaanu saalithahuma. Waa ogtiin maanta dhulka gaalada, yacni gaaladu walciyaadu billaah, yani maarta waxba ma oodna, bal hadda waxay bilaabeen dhaqan ahaan, laba walaali inay naag wada qabaan, walciyaadu billaah. Waxaan geen la farinaya boyfriend iyo manaa facebook meel walba threesome quatersome, yani afar nin saddex nin ay raali isaga yihiin waxba ma. Facebook aad ku arkaysaa habeen hore mid yani dadka la dhex wareegaya gabdhii weydiinaya, weligaa saddex ma noqoteen, afar ma noqot, yani faaxishadoodu iftiinkay usoo baxday walciyaadu billaah. Waa ahlu faaxisha, caruurtii kuwii laba jirkaabaa daawanaya, waa wax yani bablika ayaan ka hadlaya walciyaadu billaah. Marka haddii ragga iyo dumarka la kala xadin waayo oo la xusin waayo oo shaydaanka dadka laysku sii dhex daayo, dadku way salaagayaan, xumaan oo dhan baa dhacaysa. Marka gaaladu iyagu dee awalba gaalay ahaayeene, muslimiintii baa maanta wixii kusoo bateen, oo yani xumaantii maartay walciyaadu billaah. Wuxuu yihi ninkani xaaskiisa isagu shaqayn jirayo xaaskiisu ka sinaystay, wa inii ukhbirtu waxaa lai waramay, ana calabni inankayga arrajmu, inankayga in la dilayo markaa gabadha ka sinaystay, oo faftadaytu waxaan ku furtay minhu xaggiisa markii hore bimiyati shaatin, boqol neef oo adhiya baa ninkan siiyo. Waxaan ku yihi, warina qari inan boqolkaa neefna qaado, wiilkaygana ha sheegin baan ku yihi. Wa waliidatin adoonna waan siiyey, oo fasaaltu dabeedna waxaan weydiiyey ahlalcilmi, dadkii cilmiga saxaabadaada cilmiga leh baan arrintii weydiiyey, oo fakhbiruuni waxay ii warrameen annamaa calaa ibni, inankaygu maadaama aanu guur soo marin in lagu leeyahay guudkiisa jaldu miyatin, in boqol jeedal ilma inankayga lagu dhufanayo.
مركان أهل العلم جويديه فأخبرونه وحي ورهمان إنما علمني إن كي جين لقول لي هيون شل دميتين بقول شل اللي نقول فرايو اللي جور مصامرين وتقريبه عامين مشى وكوزن استينا إنسان اللي جا مستفرنا يو سدتك لو إلا وعبتيس وأن على امرأتي وأن على امرأتي نين كان حاس كيس هذا كان نين كان حاس كيس أنا وحلا إيش يعني الرجم إن يد اللي دل أيوه اللي يد النبي لا ده عروره ولا ده فقال الرسول كي بوعوري والذي نفسي بيدي إلى هالنفس إذا كنت سكوت كل أرتي لا قضينا وأنا دكوا كل حكمي بينك وبعد إحنا بكتاب الله الوليدة تقول الوليدة أدونت يا والقنم أرجع أد بحسي رد عليك الله يسكليمك الله قبل عبو وعلى ابنك إن كاجرا جلد مية بقول شذا البلاغ الفنية وتقريبا عام سندنا ولا مستفر إيه وكو أرنتي قاعد أسوار داي أوضو كلامور يا أنيسو أنا سيرو وار أنا سيرو أنا سبا أنيس لقدي أوضو كلا يا أنيسو أنيسو كلا إلى امرأة هذا نين كان اعترفت ويدي إلى بخاطي لو ما هي فإن اعترفت هذا اعترافته فرجم هذه رجمي هذه مركا قبر الله ورانو ما نزل سنة قتل عيد وحقولة ما شرته هذا يقرأته هذا يقرن وحبل ماله إلهي بتوبه ودي سنكرته لكن صحابته يقعد شعلا إن لنا دي فيه يقعد شعلا فإن اعترفت هذا يقرأته فرجمها الرجم بوري وفقد وفاعترف الله يقرأ تبا هاريك شربيتي الدنبي فأمر وامر بها رسولك أو فرجمت ولا رجمي فك ولا رجمي أريد أصنع حد كيسا سلو فيه حديث الرابع والأربعون بعد 300 يعني لا بحديث أقرأ إنه هري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن أبي هريرة وزيد بن خالد الجهني قال واحد عدين سئل النبي جيب على ويديه عن الأمة أدونتي إذا زنت هدي أدونتي إذا نيسته ولم تحصن قرنا أنا صامر السيل ورنيا نبي وحده إنسان تديس نيسته فجلدوها نينك إسكالي سيد كيدو دنقتها لدعو الدوما هين تبضان نينك نينك إسكالي با حدك كؤوغة الدوما حقودو حق حرطة لمن ماها لأن دوبارك الدوما يرقى الدوما ولا أبي سكرين شري وضد دبقى دهان ذلك شرع قوة تهيلي وحدي يكرت دمر كو إني الدومي زينستان وح مجتمع عربي عادي كابه إذا إسلام كتشوجو حتى ويلش اللي ليها الدومها رجع قار رجع من حن قار بقى بيسكرين شري ما دام مركب مجتمع أيدات كان برش الكوه يعني قف دات كي كوه سي سد حولها اللولي هي شرعه حد ك قف كحرت على ساري المجتمع الويل إيجيو نعمة لا قف كنعمة الويل حسات ما marka qofkan maadaama nicma badan ay ka maqan tahay dibkii iyo edabtiina wixii loo marayay waa laga khafiifiyay marka nabigu wuxuu hadii sinaysato jildiya suma insana hadii sinaysato jildiya qofkii waa la oranayaa karbaasho dhangad la dhaco ka jooji suma insana hadii sinaysato fajliduha hadana jildiya fajliduha suma insana fajliduha suma insana fajliduha jildiya markay saddex kale ku joojin waydo suma biicuha gada حرق يرو مرتي حرق يرو تملا تدعين هالنقطة إسكا مرتي حرق دنو حرق وكسب مصنع ذي ولو بالدفن ما واحد حلا تدعي حرق يرو تدعين هالنقطة إسكا كذا لكن مركز كذا يسوا إن الزانية تي ودو شيء يسوا قفكي أتك كذا يسي هديك لما يركو عيب تسوا ودو هو سؤال ليه قال ابن شاب وحولي لا أدري قرن مايو بعد الثالثة أو الرابعة ما مركز صدحات بقى كذا يا مركز مرتي لإدبيو بس مركز أفراد ومرتي والضفر الحبل حرق وي وياي حديث قال لحياء مرتي لحياء فرتنات بعد 300 قال ابن شهاب أخبرني أبو سلمة عبد الرحمن أبو حيقور ما يمت باكورية الحديث 45 حديث كشان يا فرتنات بعد 300 أنا بريرة أنه قال وحولي أتى رجل من المسلمين نمبا ويمي مسلمين تكمد رسول الله رسولك ويمي وهو رسولك في المسجد مساج كتشوغة فناداه ودواغي أو فقال وحولي يا رسول الله رسولك إلهي إني أنا زنيت إركو كدواغي وان زنيستي فأعرض وفتنحة وصل لحد تلقى وجه انت صل لحد بهذا وجه جي نبي جيمي نبي وجه جي سويمي نيزان اي توازن اي سنم حد يجي سنة يسا فاعرض عنه نبي كدنا وكتشست حتى ثنى ذلك عليه اربع مرات الا وحكو العلي افر شير
وانا فرتي لق مرتي لق لقرن شري قفك هدو زينستي اما لقو دارن شري هدو ديدي وين يقول لي عنك صوم الرئي انا افر شركة دارنس نكون افر شركة دارينو اركي واكو فلما شهد على نفسه مركو افر تا شير وقرتي ونفتي سكامر كعي اربع شهادات دعاه وهو يرهو نينكي دعاه رسولك دعاه وهو يرهو رسولك وفقال وحيوني ابيك جنون ميد ولغا والت ماذا حاقو عادي ميه قال وحول الله ولغي موالا قال فهل حسنت يعني ولغا قرم صورت قال نعم فقال رسولك وحولي ذهب الله تقو به سجا فرجموه رجميا وماعس ابن مالك بلا نشر سحاب جليل بها والرجمي الحديثة وليبا مركي دم هو عرري مركي مركو عرري لإقرار كيسا لقو رجمي نبي هلا تركتو ورما اسكا تكتان حاولي نيسا سيا اسكاني هل الرجمي هدو أتكيسا ويدايا نبي قول نحرس بدنا لأن نكن مرخاتك مكفرن حتى إقرار كورونا لواري قد دايا بين ما شيغي ولا قد دينية ولا قد دينية بل نبي قول حوري نينك زينا كورا عو إدي آني نوكينين محان كورا دا أمارتي إسقاربون هذا يتاهي يقبر با إن زينا محكمة ده هل راجسو سيلو دلو أمر دي باتلو قسيان أتقرسا كيبا في عان إن أتقرسا با في عان نينكو حوري ما سترى مسلما قفك مسلم أسترى سترى الله مرت يوم القيامة إلهي بقى أسترى مالت قيامة الله ما أقول نبي وحده ما وقع في هذه القادرات قفك قرون كان قرعه فليستر بستر الله أسترات دي لهي أستري هكو مقنا هذا عدنا يوشيغن إسقاري هنو إيمان أنين كان نوم موشي السفعة ديسة وبلشد الحمان تيو صوبان ديقه نقيم عليه الحد برسول كله مركا نايو حد كيبان هو فينا الحديث السادس والأربعون بعد 300 قال ابن شاوي أخبرني أبو سلام بن عبد الرحمن أنه سمع جابر بن عبد الله وحكم كنت وحنها في من رجمه جابر بوح لنكي ماعس نمنكي وحك الرجمي بانها وفرجمناه وحن كل رجمني بالمصلى ماشي اللي قلته كذا فلما أذلقته مركا حنون شي الحجارة لك حانتي لدعي بهرب على ري وفأدركناه وحن كوغاني بالحرة هذا مدينة أوفر الجمنة والكسان هود الليل لكن رواية قار النبي وحيري ورما كتكتان هدو إذن كعرّي محاو قد بع الرتين من النبي وكوري صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم مركة قفك مركة اللي دي حد القوة فيه دم بيجي كورن وكده عيا وكفار قبر دي رج مرت قبر دي محان كل هذا للرجمية قبر كل الرجمية نقرطي وترم محان والمي صور لشيء وريجو هينيا ريجو هينيا أيا مركي اللي رجمنا يدي جيد بخالد بن وليد بكدورة مركاسا وولع على دروح وردي قالي انتو دي جيد كسو قالي نبقو أدبو حناك وحري والله إلا قد تابت وحي وحي توبت كنتي توبة توبت بي توبت كنتي بولي نبقو صلى الله عليه وسلم لو قسم في أهل المدينة هدي غير مدينة أوردن لو قيمين لها توبت كواسع نقون لها مياي مياي سمي سيبوري إني نفتي دي إلهي سيسي مو يعني سيدن بيقول لغو رفاية چنة دي مكوكا شو با واحد دام عدي إني إلهي حد چنة دي قليل حد دي چنة دي كشتا ورسول كل مركة دادك صحابة دو داد إلهي دور الدين نقول قوانا بقينا احنا المحل ودي مع اللي شيطان كيف على قلبي يعني كشرة لكن دات كان النبي يقف كيسي كان ذا كاركين جنة ذا يمر كابق قليل صلى الله عليه وعلى الله وصحبه وسلم وياه وريان هم باب خديرة حديث السابع والأربعون بعد 300 عن عبد الله بن عمر أنه قال وحرين اليهود يهودي جاءوا وحوي مدينة رسول الله فذكروا له وحوي شيئا أن امرأة قبل ومنهم يهود كمدي يو الرجل ياكل زينستي فقال لهم رسولك وحكولي ما تجدون في التوراة اللي ما يروين نبيجي بل كتاب كني التوراة لك على محاكوا يلا جم هدينك هي قبل بيقول سامران حا حكم كي نمحوها فقالوا واحد عدين ها نفضحهم وأنه فدحين شريو ويجلدون الشلد ما لدع شري بركة بركة النبي قال له كين يو يوم حين شري اللي دين تودي بيبدلين سين نوم خوب بدل إنه يهربان قالوا دوني دين تينوجا بدلان أنت إلا بد دمير دمير صوص هران بيجوا ده يني كله شيء دين شرين
markaasay wejigooda madoobayn jireen say magaalada dhan soo marin jireen way sinaysteen way sinaysteen way sin marka waxaan faqaal waxa ku qoran nafduxu inaanu fadeexadayno oo way yujladuuna wax la dhacno qaal cabdillaahi oo caalim kitaabkii tawraadna yaqaano nebiga rumeeyey baa wuxuu yihi kadabtum been baa sheegteen ina fiiha rajm tawraad rajmi in hadduu ninku guur soo maray la dilo naagtu ama guur soo martay ayaa ku taala faata waxay keeneen bitawraati tawraado fanasharuha way kala bixiyeen fawadaca mid baa dhigay axaduhum mid kuwii kala bixiyey baa yadahu wuxuu saaray calaa aayati rajmi aayati rajmigu farta saa u saaray sian loo arag cabdilahi bn salaam baa ayaa garanaya mogta oo faqara maa qablaha iyo maa bacdaha kii farta saaray baa wixii ka horreeyey wixii ka dambeeyey buu akhriyay fqaala lahu wuxuu ku yihi cabdillahi bn salaam irfac yadak ka qaad buu yihi gacantaada qaaday faidaa fiiha waxaa ku taala aayatu rajm aayati rajmigaaba ku taala faqaala wuxuu yihi sadaqa sadaqa ya muxamed muxamedow iyagii baa qirtay dee run buu sheegay oo fiiha aayatu rajmi ayaa ku taala fa amara nebigu wuxuu amray bihimaa labadoodiiba annabiyu in la rajmiyo kitaabkiin iyo kaygoo isku mid buu yihi waa la rajminaya fa rujima ila yahuud markaa reer madiine ahaydo xukunka diinta islaamkaa qabanaysay waa la rajmiyey qaala wuxuu ihi saxaabigii faraytu waxaan arkay rajula ninkii yahuudiga ahaayo he yajna-u isaga dhigaaya calalmarati gabadhii isaga dhigaaya he calalmarati gabadhii isaga dhigaayo yaqiihaa ka dhowraaya alxijaarata ila dhagaxii baa labadii loola dhacaya isagoo kolba dhagaxiyadii isaga dhigaaya oo isle adigu aad hordhimatid ayaan arkayay buu ninkii inuu kala balaayaysan yahay alxadiisu samin walarbacuun maratay bacda 300 xadiiska maratay 300 ka gadaal yani 384 can abi hureyra ana rasuulku qaala wuxuu yihi low ana rajula haddii nin aw qaala imraan haddii gabadh italaca hadduu qof kaasoo fiiriyo calayka guudkaaga gurigaaga albaabkiisa biqayri idnika haddii nin gurigaaga kaasoo daalacday albaabkiisa adoon u idmin ood aragti isagoo geliyo khaawisaaya gurigaaga wuxuu yihi oo fa khadafta aad finiinto yani waa la khadfaayo maratay qofka inta finisaa loo qataa waa dhag la gasiya oo fa khadafta aad khadafto hu isagii bixasaatin yani quruurux aad ku ganto oo fa faqacta aad ka rido caynahu ishiisa aad ka rido maa kaana calayka junaaxun wax dembiya oo lagu leeyiro waa sidii ninkii ku qanineed ilkaa kasoo qubtay ninka ishaada gurigaa geliya adoon u idmin isha waxaa doonta kaga dhufo marka kaasna waa xaaram leanna waxa weeyaan waxaa laga jarayaa ceebtuu sameeyey baa laga jaraya halkaasu inoogu joogaya habeen dambe 449 baynu ka bilaabayna 349 baan ujeedaa baynu ka bilaabi doonaa kitaabu xaddu sariqa baynu habeen dambe ka bilaabi doonaa insha allah wallahu aclam waxkam wajazaakum allahu khayr yani kitaabka qeybta dambe axkaanta de maxkamadii iyo wixii dhan baa ku jire maratay iska adkaysa ilahay ugu rageeye cilmi badan baa sheer garay intaydaan ka bixin wax yar kadib biidni illahi almowla soo fiiriyo baan soo geli doonaa hadda waa 12-kii adiga saacad ama saacad wax ka yar kadib baan soo gelinaa maaratay kitaabkeenii shamaa'il muxamediya waxaana isku dayi doonaa inaan caawa dhameeyaba biidni illahi almowla si kitaabkii kale aynu u bilaabanno la odhan jiray tarqiib wa tarhiib ee saxiix ahaa oo kitaab isna aada u qiimo badan marka ciddii iska seexanaysa soo noqon kar weyda kutubta dhegeysta ilaa way duuban yihiine maalintii maratay dhegihiina mobilka ku qaysta dadku heesa iyo balaayo shayadi may dhegeystaan laakiin qofku dersiga xataa dhaafa hadhow uu kusoo ceshan karayaayo dee maratay maanta dadkuna internet bay haystaano adoo shaqeyn adoo tareen saaran baad ka faaiisan kartaa diinta maanta nicmooyinka ilaahay na siiyey dadku waxay nicmooyinka u adeegsanayaan kufr iyo gaalnimo iyo masiibo iyo qaawani iyo halaag sharki waa kan dee maratay hadaad instagram gasho daad snapchat gasho daad facebook gasho dadkii xumaantii dee halkan bay saarantay marka xumaantaa qofka ka badbaadaya waa ninka u adeegsada khayrka haddii kale sharkaa ku jiidanaya saad kan isleeda sii daawo kanu sii daawo kanu sii dhegeyso kanu sii dhegeyso kanu sii dhegeyso ba haddaad wadaad tahay haddaad wabiin tahayba way kula tegeysaa lanna meel halisa baa adduunka la marinayaa ilaahay idin barakeeyo in salaam iyo dhammaantiin jazaakum allahu khayr asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu qof macsi ka aaminina ma jiro haddaad sheekh tahay haddaad sheekha tahay iyo dad gabdhuhu maaratay qaar baa waa caariyaad waa cali waa jaamac kuwii xijaabka ugu weynsitay baa maanta qaarkood
إلهي ما برينا إلهو هنا فدنين إلهو هنا فدنين إلهو أدونكن يدبك كاس أوتا يا مصيبة يا مانتا يا حقد يا بلاد كاس أوتا إلهو هنا فدنين قف مانتا آمن كاهي مجرو قف إيمان كي نبي محمد اللي مجرو قف إيمان كي جبريل اللي مجرو قف إلهي نن أو إلهي أم بايلا شمية بس مركي جزاكم الله خير إلهي بركة.